بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبان إدين سلامي سومالي وين ميل والباء الدونك أكودة تشوكتان رودو هذا حالة شغال يري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاو آد يا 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 آد بان أفرح سنهي وإن سلامي بقول إتباني أفرتي قرآن كان إكو سلامي دادك يوتيوب شانال كيغا كوحيران آد بان إذين سلامي إذين كان عاو ورفرحات بان إذين هيا أي خب ويدو قفل بو صوماليا إنو جارة دقيقة ده سو سعودة قوف نغا فرحية ايا فيسبوك سو قلنا يا قدك ايه وحا او ان افرح سانا هين او ايدين شيغ يا قوفك اصا حالي مهند سو دو موشنكي وا وا بوري وا بوري ماكو دا وا بوري محالك ودا انيس سو دو مهند وانكو سلامي قالي دوحا دوح دوحا كودا شاشح لي وانكو سلامي بروكن مشن مشن حميش مشن كان وذهور ديسا عذر سياسة بدكو وريري سميلها سياسة دلتك مشن سياسة لغ مشاكي واوري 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 مضح دلك صغش وكو استاغنا هاي فرحان أد بمضح دلك صغش فرحان بحمود وكو استاغنا ها ها اسم التقانة محاكا تقاني فرحان وكو استاغ وكو استاغ وكو استاغ وكو استاغ وتاغنا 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 سيدي وكو سلامي عاور فرحت بان إذن هيا عاو عبدية سودة واو واتاقنا فرحة إلا سسم الله ماذا حدالك وكو تاقنا هيا سودة واو كرسي سوى فرس فرحة شاها الله كينا إشواق وايد وسلام دمانتي سودة واذا عاور فرحة بان إذن هيا هي نظيفة سودة واو عاور فرحة بان إذن هيا عالن كي دار عالن كي قال سود قوية بين ما يدين شيء عالن كي قال سود قوية جامع سود وو وكو سلامي آمين سود وو دل كي جوا نعرف سود وو مهند سود وو قال يوسف هري وكو سلامي إنه وات سياسة بقواش هذا مش مسيج بحديد الأرض ما لها سياسة حتى قالي معلم وكو سلامي نعيم وإذن سلامي دمانت عاور فرحبا إذن هيا إلا أكسب بضطان نمشي غيا قفا وعيا إن شاء الله قد كاسو قهنية دكوا سوغيا عاور طبعا إشان دقيقة إنو ذا سوغيا إلا أكسب بضطان عاور فرح سنة هيا I'm so happy الحمد لله الشكر لله ألا إلهي وإيهي لي ألا إلهي وإيشي علي هيا ألا إلهي يو أنك عاسي نهني ولي والإلهيو إن إن محل قدها واحد نفرت ما سمينا شيطان بنا لحرير على أنو عاسين كوين سودو نتر سودو وقتر سودو محمد وكو سلامي فاطمة وعليكم السلام مليون حسن وعليكم السلام روني وعليكم إلا تعاوى شن إتمن دقيقة إذن سي نتر سودو شن إتمن دقيقة كرا عاوز هو عدد كيوطن surprise إذن هيا عاو very surprise واح آن صوتورة يمالها مليون واكو سلامي إلا أكسب بضطان صوتورة ماي شهي فرحان واكن هانا thank you سيمان سودوو دكتور سودوو دكتور أيان حبيبتي واكو سلامي ما سوديني إلا أكسب بضطان ما سوديني حدو محادع يشيك إيه إلا أكسب بضطان إلا أنت إنكو أقانا قف إداوين شرتي آن نقطان آهي سأسو قارسين لهنا إذنك إذن تالا داق واكو سلام حبيبتي دالك يقوان تاع العاو هدام برامبر ولا ولا لي إسكدا وحا ما أهو عبد الرزاق حاس كان اسوق قضية ان شاء الله حنان سو دو ماك محا هاي محا هاي ماكو فاهمين
رقية واكو سلامي، عبد الرحمن قوري واكو سلامي، فاضم حبيبتي سود عاو فرحضة إذين ودا ما صوتوري كر إلا دكتي كصوب بطان ما صوتوري كر أم صاري إلا أكا قارتان سدح ذا بقول إلا لو ذا بقول إداوين شرتي ما صوتوري كر عاو أم صاري ما أنت نبا يسوق يصير ما حصاب بطان دكتي إيش شك إيه أنا وين دافت إيه ما صعنيس كوسر I love you أسد سود دواو نست سود دواو ساسا يسوق يصير إلا أكا قارتان إنت دادا إداوين شرتين waxa iga cusub waa arkaysiin doktor ayaan warba ka buuxo waa sugi laada shayr dhay asxaab lahay he salma naag liksis laha soo gashay arda waa ku salaamay sweet tahat isu soo qora sooda ma soo dayn kar ilaa aa ka soo badataan baa idin dhe ma soo dayn kara inta qof oo igu daawan jirta wa alxamdulilah alla ilaahayo abaalkaaga ma gudi karo alla ilaahayo waa ii hiilisaa alla ilaahayo waa ii hiilisaa addoonta alla soo dhawaaw alla wa calaykum asalaam ummu qofaa mardho blok saara شح شح لا يحب مرة لو بخو إلا وات نس ده قفي ترى هذا ولي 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 قف أود السجيسين قف أود السجيسين أو قف والبؤ صومالي أكم رجودا عاودين هيا قف أود السجيسين أو قف والبؤ صومالي أكم رجودا إذن هيا ما فهمتين هي هرجس حلقة سوى عيا إيشك صاري أوكي هدا وقفك يا وعمر كسوك حن هيا جرجي ما تكتئ وايدين سلامي بس إنك إنوشك أنا كل شيء قاعد واي وردي سهدا هنا عاوة قمار وإج سو قمار قمار كو إج أيا سو حرة تي قروح ما شاء الله وما سنت هاي رقية سينجل ماذا قروح بدن أيا أيا تي ورياها النهبارين سينجل ماذا من وانا لقبا كنت اللي حجرك مغزشتو يوسف كل لقين ها قفك يا وعا حدا قفك وعا سومركا ما تشوكتان لايه قرقة ما تكتان وعضان قدوها السلام عليكم حبيبتي جورجا ما تكتب جورجا ما تكتب سدح بقول سديت قفا نسوجيسة وحر وحرفتين ساقرة إذن كإذن تعالى أنا وإيه ما تعالى يا يا send the live for Facebook يا send the live for Facebook يا send the live شيران كواي حدا وعا مرك وما هسنتشين I love you too قوار ماشا وحا كترتا قرار كي سو قرسا شم بقل شم بقل سوغ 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 مرك قفك يا وعا سوغ والله حدا وحا يكتري قرقا شن دقيقة اوترا شن دقيقة يقول سوغ لي gurigi inay gashaan fiirna suga maya xamsi swedishka ma ibartido swedishka ma aqaane film guriga ma tagtay guriga ma tagtay ilaa meeqa daqiiqo إلا ما قاد دقيقة قول قاعد تقيسة
toban daqiiqo waa ku sugayna ka yar guriga ku tag live ay 500 qof aan sugeyso waan ku jira umadeena wada sugeysa dhaqsa car hadda ba 5 daqiiqo guriga ku tag 5 daqiiqo hay ciao way maqlaysan 5 daqiiqo guriga ku tagaysa isugo ee dulqaato waxa cusub idin sheega waa idin sii sheega markaan barnaamijka horta waa mahadsantihiin mar walbana waxa mahadle ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa anab soo dhow xabiibti waan ku salaamay mar walba waxa mahadle ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa ayaa number 1 mar walba mahadle ilaahay la aantiisna waxba iima suurta gali laheen okay ilaahay la aantiisna waxba iima suurta gali laheen ilaahay agtiisna waxba iima suurta gali laheen marka runtu ii sheeg marka waxa waaya ilaahaygii aniga ii abuuray idinkana idin abuuray awoodda ilaahaygii awoodda lahaa ee cirkana abuuray ee dhulkana abuuray telefoon ma qabana dadka isoo wacay anigu telefoon ma qabanay qof baan sugayaa 5 daqiiqo kadib qadkan soo gelinaya weligiin dulqaadka waa in ku aqaan wallahi dad in ka fiican Soomaalida qaraabada Facebook ay ku jirta may laab le qaraabo Naciima soo dhawow ma waxaan xasuustaa gabar aad ila sugeyseen habeen waaga nobriye gabar Jarmanka ay ila sugeyseen oo aan gurigada loogu tagay gabadha qadkan soo gelin doona mar dhow iyadana ma fahantay a ila sugeyseen 5 daqiiqo waxba idin ma aha 5 daqiiqo waxba idin ma aha marka waxa waaye marka waxa waaye horta mar walba waxa mahadle ilaahaygi subxaanu qaadirka aha ayaa mahadle idinkana aad baad mahadsantihiin abaalkiina ma gudi karo bal ma idin sheegaa I wish wax kale idin samayn kara malaha niyadda inkiga soo duceeya ilaahay qof walba oo soomaali ah wax walba uu niyadiisa gashto inuu ilaahay siiyo malaa soo dhawaaw qof walba oo soomaali ah dadkiina ku jira stresska anigu stress ma baahni hadalka markuu iga soo go'a aan soo hadlaya hadda stress qabta iska bax waaba lagu salaamay maxay tahay waraada soo qoreys marka ummada soomaaliyeed mar walba waxa mahadle ilaahay subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahadle in hani ciid macmacaan ku siwaan ku salaamay khayran soo wada farxadna waan soo wada marka waxa waaye horta mar walba waxa mahadle ilaahay subxaanu qaadirka ah caali waan ku salaamay shanta soomaaliyeed ba sidda adigana marka lagu arko waad mahadsan tahay maxamed deeq saa ii jeceshiin ba idiin jeclahay dadka qoraalkooda inaan fiiriyo dadka inaan salaamo waa waxaan maanta meeshaan taaganahay aan ku taaganahay meesha maanta aan taaganahay haddaanan idinkana ii dulqaadan lahayn oo aadan i caawin lahayn oo aadan meel fiican aadan ila istaagi lahayn oo aan inka arki lahayn naxariis oo inka arki lahayn soomaalinimo oo aad inka arki lahayn islaannimo oo aad inka arki lahayn in dulqaad wanaag maanta meeshaan taaganahay ma taagnaateen saa ii jeceshihiin isku jeclaada amba aad liibaan farintaada waa u jeedaa liibaan waa kuu jeedaa qoraalkaaga liibaan waxaa ii samaynaysaa inboxka ii soo gal inboxka ii soo gal
li mu yu wiilka ku qoran yahay please inbox ka ii soo gal nambarkayga inbox ka ii soo gal fari halka igu soo dir wiil baa xiran baa tiraahday oo talyaaniga ku xiran hadda inta kama hadli kara fariina wadaa marka waa ku baryayaa inbox ka ii soo gal marka I love you too habiba thank you aad baan idin jeclahay khayr allah idin siiyo waajibka isaaran baan gutaa anigu taada kale waxaan idin sheegay abdul qadir somali wa walaalkay wa ku salaamay arrimaha lay keeno ama waxyaalada keesiska anigu gacantayda ku soo dhaco keesaska anigu hore waan u sheegay waa keesas Soomaali soo xalin weysay culimaa u diin soo xalin weysay oo dadkii soo xalin waayeen oo maxaa la dhahay ii sheeg oo laga soo quustay Alla Sterling soo dhaw Firdaws soo dhaw caa waxaan ku wada waay kinyati waxay dhahay ma taqaana haraka haraka hayna baraka hari hari hasno plus u ingiriiska dhahay af Soomaalina dhaqsi dhaqsi faa'iido ma laha haddaa dhaqsaysan tahay meel ka daahsan tahay iska bax ma daahsan tahay waa dadka qaar gacantayda ma qabato inaan blok saaro haba maca caasha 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 cuuday waan ku salaam Soomaali reer Soomaali baa leh Cali intaasaa kugu jecla adigu iska soo dikr Soomaali leh ku degdegsiina door ma dhasho doora ma dhasho ma degdegsiina door ma dhasho door maxaa ka wadaa door ma dhasho dadka isoo wacay anigu qad baan ku jiraa ma soo qabanay telefoon waxba hay u soo daalina dadkana khayr allah siiya telefoonkayga ma qabana anigu ingiriishka iyo sawaaxiliga ma aqaana ee bal iyo fisir dhaqsi dhaqsi waxaa la qofka wixii daaha khayr ku jira wixii daaha khayr ku jira wixii daaha khayr ku jira waa in ka farxinayaa arintayda idin sheegaya soo dhawaada salaamu calaykum wa idin salaam mar labaad mar saddexaad aad baan idin jeclahay waxaa idin sheegaa waxaa waayo anigu inaan ka hadlo ma aha qofka ilaa uu soo hadlo qofka asaga waxa ina wat okay wax anigu wax don't pick the phone we love you too ma taqaana af soomaali ma taqaani soomaali may af soomaali hadda ma ibaraysaa af soomaaliga inaan barta mas-uulaanka ahay inaan barta ma milyuun caawa dadkii dulmanay way u jeedaa ka qaba yaa dulmi ma milyuun khayr allah si dadkaanaytu ayagana maxay ka rabaan okay warkaygan ka dhacaya gabadhii baan wacaba shan daqiiqo soo kama soo wareegat shibdhaha salaamu calaykum facebook live aan ku jiraa ma ku soo wici karaa facebook live aan ku jiraa haye gabadhaanayto gabadhaana usoo duceeyay iyada intii muslim ah gabadhaan keeskeeda iyadana habeen dambe cod ka qabana waa ooyneysiin iyada waa ii ooyneysiin adduunyay qof baan ogahay ba haddaa u gargaari qof baan ogahay meel ba haddaa ilaahay wax soo saaro ilaahay wax caawiyo qof baan ogahay ba ilaahay intuu ii hiiliyey soo ilaahay intuu haya deeq mbaxda jaaw goodbye qof qofaan ogahay meel ogahay uu ku jiray saddex maxaa lagu dhahaa ma waala way negative ku fikiraysaa xam maanta ayayday a isoo xasuusisay saad qamaarka u xiratay ister ayayda ma reerkiina ma ka dhumay hala soo weydii idil waa ku salaamay su qofkii aa waca guriga ma tagtaan leeyahay alla caawar farxada idin wada
Aha, batterigii ma ka dhammaaday. Batterigii ka dhammaaday u maleeyay maskiinta ii suga. Haya, sok. Gurigay u ordaysay maskiinta. Iyada soo wactamays waa sugayna anagu. Because waqtiga i ballamisa hal saaca baynama, you know that guys. Waqtiga aan sabuuradda ku soo qoray hal saaca baynin may ahayd aan idin dhahay. حدن بإيه ساقر أنا كنت سينية عرفات I don't speak France حسي عن ساقر قفكي قفك ما سومالي لان أيو تشوغا عدك تلفونك مقلاي smart but waxaan la lahaa ma aaminsan laakiin magaalo Hargeysa la lahaa waay burcu jooga burcay boosaasa okay cash ciid habeen wanaagsan habeenka ku wacnaada حبيبي ماكو فاهمين ساس كي جتشرا حلقة في حتها صوهر تاني وان شيغي يهدد ديقت كسو قش يوتيوب كي كده وين دكي نقصل كسو قر مش هانتو شاكي قصل هدى أبهن دين شاكي قصل هدى أبهن دين ميالها هكلا آذة مداشن شه سو عبي إيسو لابتو سوى فيسبوك كان كراه الله يا هلا وهنا فيسبوك لايف اكو تشرا مكسوي كرا هنا صاوع علينا نداي انا قاعد وعي انا قاعد وعينا بي محن كبحا وعليكم السلام حال انت هذا مسك بحيدو اني اديق اني اديق اضافضت ما اها بصرة وشك دت كانتو بلاي واخ ولا راعي سوق فيسبوك كان كلا هلا وين سكن اي سوق فيسبوك لايف اي مكسوي كرا اوكي هيرو السلام عليكم حبيبتي واكو سوغينا كو اوي غورغي ما تاغين هاي غورغا دا تاغتي لا سو هادل قف كان راضينا يا إيسو
qof ku xalbaa ku dhici kara batariga telefoonka ka dami kara yinow we have abwaanka waa ku salaame. وصل لابنا ميت قاندي معا وعدك إذن سوقلا كسو عماش ماش محافر ما جاك يانا مدحوين هذا الكيغا ما محاك يانا انت شرف يعزو لي ماشي سيجوغا هاي إكران الاسكرين سودا وهم موديب حاوضة بدنا بلوك سارة إيسو إذنك والله عاوة هبينكي مرقانك سوء بدنا نكون مرقاما واحدا بيسو قرأ إنتا بلوك سارنا وسوق لنا عالي سن بلوك سارة عالي وهلك قفة صومالي ورجسة عبد قني واكو السلامة أحمد بشير درس كيك حالاتي سوء دوو فرحية عمر سواشن سوء دوو هانا دقالك dagaalkan adiga leh maxay isdigaalay bismillaahir rahmaan oo inta ma la isku digaalay rooda waa ku salaam yaa isdigaalay yuusuf anigu soomaali waan ku hadlaa soomaaliga ii soo qor horta kow qof soomaali baa la hadlaysa marka wax soo qorisa ingiriis nuura wacalaykum assalaam maxaa kaa khaldan baa la yiri soomaaliga maa ku dhibaay aniga igu hadlay nashaad halkaasaan fadhinayaa habeen dhanaan dagaal ma ahay dagaal ayaan muxuuna dagaal ma ihin ee dagaalkan ma fahmin dagaal iyo dagaal wax different u kala baxay anigu meel kale ku mashquulsanay maxaa cusub soomaaliyey waxaa cusub shirwac soo dhawoowa ku salaame waxaa cusub anaa kuu sheegaya iisuba abbaayahana dagaal ma ahane waa dagaal aan ku dhahay what's the difference dagaal iyo dagaal maxaa u kala dhaxeeya qamar xuseen yo muur valit brohum moodi عالي عالي محمد بلوك صار عالي مين كان حكى سميزه انا ما فاهمين you know ابلا ده بال ما اترى ها اوكي ثانك يو you know sometimes so sometimes way في انت هي اني قرالكين لا اخريو qoraalkiin caadi ma awal waa akhrin jiray hadda soo kama saara youtube intaan ka saara youtube ka soo geliya dagaali dagaal maxaa u dhawaa waa laba eri i mean account-ka facebook aad adiga leh adiga leh sidaa rabto daga waxay soo qortay dagaal iyo dagaal dagaal waa la isdigaalay dagaal la maxaa lahaa yaa فهي مشابع مع كسي نعيمة واكس نعيمة قري حبيبتي واكو سلامي دق دقيل دقيل معناها ba ba ra ba ba ra da da
محاسخرت سعيد محاسخرت دقيل معناها معناها برا برا دا دا برا براندا ما كود براندا وعليكم السلام فيسبوك لايف ما كنت شرا كوده إن هل دقي قرآن أكو كود هذا لنا أوكي ما قرآن أكو هذا لنا عد مدة جيسن كره هاي سوا وايد سلام فرحية السود دو اوكي رالي ناخذ قبر عود كقبنية اوكي قبر بان برنامج كقبنية قبر دان هرت والله بشي واي قبر إكالة دي بان كفي لكن قبر كراقت كإيسو قشن رالي كتعود إن لغا قبته مرك قبر دان هولن يدقن تدفكين هولن دقن قبر دان دبان دقيستو اوكي ديار أمي هنقف بان ما إذين شي جاي ديار قبر دان برنامج كده هبين تبان ربئنا كدقة لكن حد وحي يقول تري هانا ديار او عود كقبو حنا سيدا أفسوما سيدا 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 حنا سيدا قف أن أفسوما لغا أقولين أياد وحال ليسا دي أفسوما لغا ما أخر كرو وكو حال ليا برفكت أو حال أخر سكا إدي بوا إدين شيغ ديقال ديقل ديقل وميل أذيغو ليدا هاي منان كاغا عمل أذيغا قار وح أذيغا قار وليدا هاي اوكي قبل انا برامج كقبل انا كدب قبل كلا نسوق لنا اوكي تلفونك عادي قاعد حرا في امان الله السلام عليكم عدك اكو فرانكو ده الو ها مين مقشا ها والله لوك مقلايا اوكي عدك اكو فران واتساب كما كاسو وعا واتساب ها هاي والله هاي هاي تشاو ك أمس ما إذنك وح عرقتين ألا ما إذنك وح عرقتين نا هوي هوي نج نجا نجموي يا نجم الله ده هلا شكل سنة يس يا كعرمش ده جيست السوق وزق كان كوعاء وركف رح حدا إذن دم يسنا وع والله وإذن شيء ورف رح حدا أصوا قال قفك أنت السوق هنا جبرنا وح عرب هبين دم بنا برنامج كخبت ده جهين dagihiina la nadeemiyo silac ay saxarita ay soomaalidu isu galaan dagihiina xameesha ku keen adi Allah sooki salaamu alaykum عليكم السلام عليكم عدك أكو فرانكو ده هيا شام بقل أقف أكو ده جيسان يسو الموست هيا والعب إن هرتوا ما حسن تهيسا يقول سو حريرتي هيا والعب عمضان إن آد إي آد بان كاقم هاد علينيا سيدا إيسو الرادي سو إيسو حريري سي قداش هذا وحير المما تشوغ ها والعب كاير تقسك هي إيس هي حدا بيسو قر عبد الخني ترك قص لايت أم بلوك بس برامج كمر كان قبته خوف كي قص الصقر أي ويل بلوك ده قص ماله دي بقى كسم بقى قبل جا كمان يا حدا يدي فوقته أنا أكون رايح ست أعرف تد عايز أسوقر تد نخنخ أسوقر تد ما لها كرتة دقي هنا اللي دتك دايمية إذا بنا مال أفريستو وما بهن على جمرون السلام عليكم ولا شيء الو ها وقتك مغلص ورا له واكو مخلا اني يعني امده الصوماليات almost 500 كنت قفكم مخلصه كوده
سو دو مركا اوغو هرريسو وما صدت ولالو ان دباتة دا اذيغا كو هايستا نوعي ويا دباتة دا انيغا هايستا واحويان دولمي با كتيرا قالا الميكا قادتو حافظو جيسي دبادا ان مركا هرن حتروا كو عاونا يا سوك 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 waxaan rabaa saa wax u fahmo saa wax lagu ma fahansiyo waxaan rabaa ilmaha ilmaha adigu ma dhashay ana dhalay ha okay ilmaha wadankee la timaaday waxa ka imaatay dooxa dooxa ka timaaday waxa timaaday in wadankee holan ma aha holan taa walaalo okay holan aad timaaday ilmihi kama kula jirtay ha okay boqol soomaaliya ilma dhasho kaam ku jirto ha boqol soomaaliya kaam soo martay war ilmaha inta lagu imaada maliska xamuusanay oo iska ma qaadanay war marka waxa dhacay ma ii sheegi kartaa runta ma ku sheegaa runta ii sheeg ilaahayna wuu kugu jeedaa ogow hadda islaadahana wax been u sheeg maalintii yoomil aakhir cid ku sugeysa ma jirto 2 meter hana kuma raacaysa ilma ku raaciin social media ku raaciin soomaali ma ku raaciin waa adiga hadaad sida soomaalida wax way kala qarisaa inta badan soomaali wax ii soo sheegto waxna way qariyaan waxna way sheegan hadaad caawa si runta oo ilaahay kugu ogyahay aad sheegto ma aha ee anigu waa ku dhageysana waana ku aamina waa adiga ilaahaygaaga ay waxa weeyaan waxa weeyaan walaalayna ilmaha iga qaateen labadii waa 4 ba 6 nifula karibu wadanka ku cusbeed magaalada ilmaha magaalada markii imaaday waxa 6 ilmeed waxa 2 blood hal sano 2 sano 3 sano suuq ugu soo celi kan biba soo maraya suuq kan biba soo maray ah isma qalna markaan wax yar isu ku dhaa codkayga isu ya ay waxa ay ugu tirad cunug sanan baa watahay waa kugu soo cilinaya horta iwad wan sakro kugu soo cilay wan sakan suq oo kugu soo cilinay suq gabadha farxada ma idin hormariyo qofti farxada isoo wacday suga farxada ma idin hormariyo qofti farxada isoo wacday qadka ma u gali kara mise gabadhana warka ka aruuriya sheega idinka hadalka idinka go'aanka iska lehe halaw miyey maqashin gabadha farxada ii soo gashay go ahead hayo waa waca markan sugo haye tan ka dhameey sugo idin borobeyna ha qabo okay 3 jeer bay soo wacday salaamu alaykum وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اد يا اد يا اد بان افرح سنه الدو بخلو صومالي واكو دغيسنيسو هاي عاوا فرح سنه فرحتي دي لما سكوبي كير الينا ايغا تيمادي وان غرتي وحان جعلان لهاي امده صوماليد قفكا اتا الا هدا وما شيغين صح انا اسكو شيكتي waan gartay hana diyaar walaalo haye magacaaga ii sheeg iyo dhibaatadii iyo waxaan kula soo marnay ani iyo dad kale oo Soomaali kale ah especially horta hawa ahaata dawladda maxaa lagu dhahaa qadar oo aan u mahadcelinayo in dhibaatadii iyo maxaa lagu dhahaa ii sheeg is ino sheeg hanay walaashi macaanay wasi wanaagsan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan ku salaamay dhammaan ummadda soomaaliyeed ee khadka ku jirtana waan salaamay dhammaan walaalahay waan salaamay soomaaliyeed intaa salaan kadib walaashi macaan caawa waxaan joogaa hargeysaan joogaa alxamdulilah rabbilcaalamiin hargeysaan joogaa walaalo wadankaygii hooyaan joogaa hargeysaan joogaa waan faraxsanahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahad iska leh marka horta ana xabiibti kolay dadka waxaan u maleynayaa dadka Soomaaliyeed ee bajkaaga ku xidhan ee codkaygii hore dhageystay kolay way i fahmayaan naxam yani magacayga iyo maarayta waxaas kulay muhiim maaha magacaaga inaad noo sheegtid hore u socod
ha kulli magacaygu muhiim ma aha laakiin gabadhii hore codkeega loo dhageystay inaan ahay dadku way fahamsan yihiin wana i garanayaan dhammaantiina waan idiin mahadcelinayaa walaalo adduunkan aan arkayna nahanay wax waliba way ka dhacaan waxa wax ka daran baa ka dhaca waxyaabo badan oo yaabla baa ka dhaca qofkana kulli wixii maaragtayeen uu marayo maalintu afartan bisho uurka hooyadii ku jiray ayaa loo qoray ma garatay oo yani halo waan ku maqlaa ilina iga socotahaye ha oo markaa waxa weeye qofku yani waxaas wax qoran weeyaan waxaas maxay u dhaceen khaaliqa ayaa qoray qofku inuu dhibaato maro khaaliqa qoray qofku inuu maaragtay ilaa dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa farxad iskaga noolaadana ilaahay baa qoray oo taas yani aniguna kaba hadli karo adiguna kaba hadli kartid kalena kama hadli karto nacam sax ha laakiin walaashay macaaney yani aniga waxa i qabsaday habeenkii horta si yani si xooga ayaan u hadlay waanan ooyay waanan qiirooday wax hore iyo wixii halkii aan taagnaa nacam midda kale qofku markii maaragtay walaashay macaaney uu xanaaqsan yahay oo uu yani dhib dareemayo oo uu diiqad dareemayo oo cid dhegaysata yani aanu haysan wuxuu doonuu iskaga hadli karaa nacam markaynu run u hadalo midda kalena qofku marka yani uu dhib yani ama tu horow soo maray ha ahaado ama tu haatan ku jira ha ahaado laakiin qofku markuu dhibaato dareemayo qofka bini-aadanki xataa sidii u hadli lahaa way ka luntaa hanay nacam muhiimadda oo anigu iminka markii aan habi ahay markii aan habi ahay waxyaalo badan baan ka fiirsan karaa nacam si fiican baan gartayda u akhrisan karaa aada weyn dhibaataysan yahay hanay markuu qofku dhibaataysan yahay walaashay macaaney ma yaqaan wuxuu ku hadlo laakiin dad badan kama dhaadhicin karaysin nacam intaas ay qabatay sax ha kama dhaadhicin karaysid dad badan anigu waxaan aaminsanahay qofkaasi hadduu dhibaataysan yahay inuu yacni meeshuu doono uu hadalkiisa u jeedin karo meeshuu xataa ka hadlayo boyntigu ka hadlayo uu ka leexan karo nacam wuxuu doono ku hadli karo nacam waad mahadsan tahay gabar kala raba programka inaan ka qabto ujeedadaada iyo muhiimkaagaan raba inaad soo gaaba sidood ii sheegtid sax okay waa si fiican walaalo waxa weeyaan horta habeenkii hore een hadlay waan hadlay wixii aan ka hadlayna dadkii way ka maxay haydayeen soomaalida way ka xanuunsatay way ka dhibootay dad badana nala ooyay waa laga wada xumaaday marka waxaan ka cudur daaranayaa yani waxaan jirin haddii aan ku daray ilaa anu qof yani dhibaataysan baan ahay hanay sambal waxaan usoo qaadanayaa adiga hana ah haddaan kula noolahay maanta adigaagan hana ah haddaan kula noolahay oo yani dhibta bal adigu horta ahanaa dhib haba igu haynin laakiin dhib ii haysata haddaad dareemayso inaad ila qaybsato nacam yani aad iga wareysato oo yacni xataa anigoo murugaysan haddaad aragto aad i wareysato ayaa walaalay macaanay meesha taalla aniga horta sida dee caqliyadde qof walba sibuu u fikiraa laakiin aniga sida fikraddayda ku jirta weeyaan nacam hadda waxaad usoo gashay inaa ummadda soomaaliyeed iyo annaga dhanowadcaawana ma doonayo wixii hore ee tegay hana inaan ka hadlo ma maya muhiimadda aad usoo gashay muhiimadda aad usoo gashay inoo sheeg inaad ummadda umahad celisid iyo muhiimadda usoo gashay inoo sheeg mahad celin muhiimadda aan usoo galay hadda ha muhiimadda hadda aan usoo galay waxa weeyaan hanay muhiimaddaan hadda usoo galay waxa weeyaan walaashay macaaney dhibtii aan habeenkii ka hadlayay wixii waa laga soo gudbay wax laga soo macnaha laga soo gudbay bay noqotay bantiga inaan ka hadalana ma aha ma inaaba ka hadalna ma aha iyo hor usoco waan ku mahad celinayaa horta waxaan ka cudur daaranaya wixii hore aanu inaan ka hadlay inaan ka hadla caawa waan ka cudur daaranayay dadkuna yacni haddaan habeen ka hadlay waan hadlay wixii aan ka hadlayna dadku way ka xumaadeen kuwii ma aragtay aan anigu waxaa ka sheegayana waxyaalo badan bay iyaga laftooda ka xumaanayan laakiin aniga dhib bay haysay oo reedi dhib bay haysay okay adiga hadda waxaad usoo gashay muhiimadda waa mahad horta anigu inaa ii mahad celisid muhiim ma aha number one yes muhiim ma aha ku mahad celinayaa muhiim mahad celinaya ummadda soomaaliyeed oo dhanna waanu mahad celinayaa laakiin muhiimadda hadda aan usoo galay waxay tahay ha halkaa markii aan joogay waxaan lahaanay dhib bay haysata dhib baan ka hadlay
نعم هيا ومضي سوما يعني دي تيدا يو مارك وحي عن كهر لي بقي شتي ما انت هاتوا كائم دو متوبو نعم باب كيدا يقحد ويان هيا سا عاوة هرقي سانتوغا لكن ومضي سوماليا يدقي سانة اسم حانك وحانكا عود سانة يعني انو هنا مرنا مركز تاقان ولا سين اهي او يعني ان ايدين باهان اهي نعم يعني عاوة ها عاوة دب امهيس واحد دباتا انيق امهيسو لكن أنا أقول لك ولا أنا أقول لك أنا مارمو مركز أنا أقول هاي إدي أقول باهن كرتان ولا أنا هاي لك سومالي أقول لك أنا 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 أقول لك دبل بي توكتا هلو ها ها هلو ما مقلش ها هوري اسعى ميل دبل بي توكتا وكا غاي ها بو ايغا غاي ميل دبل بن توغا ميا ها اوكي غلاصا دبل بك ييريس ها ديبد بن توغي حدان غودا غلايا ديبد بن توغي هيا ان أنا ولا شيء مع وحويان مركا أنا جو يعني واحد دورني يا ولا شيء معن هلاو أنا مين مخلص؟ ماكو مخلص في عنا كو مخلها ها يعني واحد دورني يا أنا مدام ودن كيجي إميت ودن كيجو ثوان إميت لكن ودن كيجو عن إميت وحبا مكو هالستو ولا لا هيجي مركي كهوري قط كيجي دقيستي إيه يقدم قضي أو أنا أبو بكر أي كو كتهاي ما أنت روا سيدي أمباني دي كوبا أنا لكن الحمد لله رب العالمين ما أنت ima hayso waad mahadsantahay horta sida islaanimada ku jirta ee Soomaalimada ku jirta ii soo wacday aniguna mar walba waxaan u mahadcelinayaa Ilaahiga subhaanahu qaadirka ma fahantay aniguna waajib isaarnay umbaan gutay gabadhii waqti aan galiyo juhdi aan galiyo wax walba aan galiyo waa soo furdaamiyay alxamdulillaah alshukrullaah hargeysay caawa joogta marka waxaan leeyahay gabadhii hooy ma haysto ree hargeysa hadaad imaqlaysaan maanta waxaan aaminsanahay hadaa hargeysa inta dhaxaysaagaya Soomaaliye aan dhaho in albaabka laga furayo oo lay soo baxayaan aaminsanahay anigu marka ree hargeysa caawa codsan ka dirsanaya qof walba oo hargeysa degan waxaan leeyahay gabadhan waxay u baahan tahay qol ay ijaarato iyada iyo labadeeda ilmood warkayda in galo qolka waxa ijaaranana waa hano Abu Bakar gabadhan waa walaashay waa gabar Soomaaliyeed shalay iido dibanban soo caawinay aniga iyo dad kale halkana waxaan ugu mahadcelinayaa dawladda Qatar ee gacan weyn ka geysatay soo furdaamiska gabadhani hadaysan dawladda Qatar ahaan lahayn gabadhan furdaamis lama soo malmana la arkay man la soo furdaamiseen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya inta soo duceysay farxad bay ii tahay wallahi farxad bay ii tahay inaan qof Soomaali oo saddex sano meel ku xayirnaa inaan maanta farxadiisa aan la qaybsado wax weyn bay ii tahay waxaana mahadlay Ilaahay subxaanu qaadirka ahaa waxa mahadlabaad leh dawladda Qatar ba mahadlabaad iska leh iyo shacabka Soomaaliyeed ee jooga meel walba ee ila soo xiriiray special wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ee degna Qatar hadaa ay aaminaysiin qof Soomaali ah waa runta hadaan ii sheegay qof Soomaali ah ama dowlad Soomaali ah kuma lug laha gabadhan soo furdaamiskeeda marka muhiimna ma aha in halkan ka hadla sida u soo furdaamiyay sida loo gabadhan u soo meesha u soo saarnay taa inaan ka hadla muhiim ah muhiimada taagan gabadhan waxa way hargeysay joogta laba ilmooda wadata waa guri la'aan waa hooyo la'aan marka reer hargeyso waxaan idin leeyahay qofkii qol banaan haya cidla hayo ana ijaarka bixinayna ma fahanta anaga ijaarka isku dadarsanayna baxsanayna ijaar anaga anaba bixinaa qof kale haba sheegin ma gabadha ijaarkeed ana kifaala qaaday ee qofkii Soomaali ah ee jooga maxaa lagu dhahaa hargeysa oo Soomaali ah oo acalkayga soo gaartay reer hargeysa waxaan idin leeyahay hal qol aan inkiga baahanay number 1 hal qol ayaan inkiga baahanay inaan inki injaarto
والله وان كاشكي يا مانتا اسعديسي اف بي اي ان لا شقيس عادي ما تهد استر يقول مشغول ما يقول مشغول مر بلوغا كسارا مرك وحان كو شيغا وحا ايدين شيغا وحا واي ري هرغيسا هدا ام قشا فلل اند فلل غبدانيتو هل قلا وباهنهي هل قل ايان وباهنهي اني غبداني اني وا اسكو ميد ما فهمتين وانا مهسنتهين دوحا كس عدا وادو عدين وحا كس عدا بين مئذين شاقا واتاقير دين وحا كس عدا او آن كيك اوهلا او آن جهد اوهلا او وقت اوهلا او مركا هبين كي سديس عمر ايقو قارتا حالي لايف مسو قيلا حالي دن واسو تشيدي رحمة شريف سو دوو حالي دن لايف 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 با اهم لايف دن مسو قيلين Facebook habeen hore gabadhan ay ugu dambeysay 24 saac waxaan ku mashquulsanay gabadhan sidii meesha laga soo saar lahay ilaahay qof wato qof istaajin kara malaha ilaahay qof wato qof istaajin kara malaha kuna seexda kuna soo tooso taasa idin sheega anigu ilaahay baan aaminsanahay qof ma ku xad gudbo amaanka la iga hela umada ilaahay saasa u caawiya ma fahanteen dadkiina soo qolay gabadhan waa Soomaaliland waxa la dhaa gabadhan waa gabar Soomaali hanay la dhalatay dadka shacabka Hargeysa degana waa Soomaali Chinese ma aha marka reer Hargeysa ay waxaan idin sheegayaa qofka Hargeysa degan Hargeysa dad fiican baad degan dad xun baad degan dad islaamimada ku inta hadagan ma fahanteen Soomaalida Hargeysa degan waxaan leeyahay walaalayaalow dad baa guriyo degan dad baa dabaqyo u dhisan dad baa raashinka daadiyo dad baa iska raaxaysanay marka qofkii Hargeysa degan uu qolka banaan yahay ma aha ha ila soo xiriira telefoonkayga Facebook-yadu yaala waa isoo wacdeen khayr allah idin siiyo gabadhan qofka caawinaan oo soomaalinimo islaanimo ku caawinaa gabadhan anigu waxaan rabaa inaan lacag u aruurino inay maxaa laha shaqeysato ma fahanteen nolol maameedkeed gabdha soomaali baa isoo wacay waxay ugu dhahayna hana anaga kan bixineyn qof walba oo soomaali ah mas'uuliyad baa ka saaran gabar walba oo soomaali oo dhibal ma fahanteen gabar walba oo soomaali ah oo dhiban mas'uuliyad bay umu jabriil macmaca ku sii gabadheed macmaciisi aniga reer Hargeysa ah Soomaali reer Hargeysa cidna joojin adiga dadka masaakiinta ah caawi nuur waa mahadsan tahay nuur waxa lagu dhahaa thank you marka waxaan idin sheegayaa reer Hargeysa qofka qolka bannaan yahay ilma adeer yaalo qofka qolka bannaan yahay gabadha hadda guri ma haysato caawa hotel ba jiifta ma aha caawa hotel ba jiifta oo habeen dambe hotel ba jiifta qofkii guri haysto oo qol uu ka bannaan yahay reer Hargeysa ila soo xiriira reer Hargeysa Soomaali mi islaanima leen ku akhaana ila soo xiriira gabar walaashiin waayo ma fahanteen islaanima wax isku qabana Soomaali wax isku qabana een aad iyo aad waqti badanaan kaa qaaday een waqti dambeyna ku tahay iska seexa ummada Soomaalida ay ku dhageysanaysa ugu dambeyst maxaa leedahay adoo soo koobay gabar kale roob program inaan ka qabtay waan garte walaalo ummada Soomaaliyeed ay dhageysanaysa waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalahay ee Soomaaliyeed waanan idin jecelahay dhammaantiin dadka Soomaaliyeed waan jecelahay waad mahadsantihiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa ana adigana si gaar ah ayaan kuugu mahadcelinayaa hana programkaasina halkaas uu inagaga dhammaaday maya anaga hore baan u soconaynaa farxad iyo reenreyn baan ku soconaynaa waadna mahadsan tahay iskana seexo xabiibti oo kula soo xiriira si gooni oo kula soo xiriiraya insha allah haya xabiibti ino soo ducee salaamu calaykum Oof. Thank you. Okay, gabadhi kala ku laabanaya gabar kale dhiban ba jirtay idan holan ay joogta. Ummu Yasir Yasin telefoonkayga Facebook ku jira numberkayga waa kana sug. Numberkayga ku siinay please ila soo xiriir Hargeysa 4676
15436 and in Ebershan. Okay. Wakasa number Kega. Umu Jibril ko biya daha. Isha shahalayka shakais. Okay. Waha waaya gawaddi kala eddi banet. Gawadda maha rehar gisa. Hawa gawadda maha kwa rehar gisa wa gawadda. Muxuu qore Umar walaalo waad mahadsan tahay hana halka kala xiriir aw Umar muxuu soo qore anigu qoraalka uma jeedey okay salaamu alaykum facebook live aan ku jira ma soo wici kara arintaadana waa kala tuur ogaawiya birri la waca adeer wax walba waa guud oo guuleysanina don't worry. Hi, Chow, thank you, bye. So, Mali Saswa, ilahayo, ilaho maddu gargar, ilahayo maddu gargar. Maria min Eliskini, welcome, man, welcome, man, welcome, man. Okay, gabadi baan wacaya. Okay, gabadi codka aan ka qabanay qof walba wuu fahmayaa gabadi codka aan ka qabanay waxay ahayd gabadhii joogtay in maxaa lagu dhahaa ii sheeg in qadar ee saddexda sano meesha ku dhibaneed waan soo kala furdaamiyey waan soo kala saaray waan soo kala waxeeyey alxamdulilah alshukrina okay gabadhi kalaan codka ka qabanaa markaan su suga bismillahi rahmaan rahiim wala iska daba dhagan yahay suga telefoonkaygana chargerka markuu abbaaya Hargeysa laygu dulmiyey nambarkay umu Jibriil la soo qortay dadka Hargeysa mooda xuma laba qof haday ku dulmisi dadka mooda xuma ogaada barnaamijkaagu ii dambeeyna ii dacwadaada iisu gabadh ana programka qabana waan daalay nambarkayga umu waa soo qorto waa kaasa umu Jibriil amin ebiyan salaamu alaykum abaya raali noqo gabar oo aan caawiyay ayaa qadka ka hadlaysay caaliya awl bloki wax dambe hadaa soo qortid caaliya waa kuu degay mar dambe ima deganahay dhihin okay hore u soo camarka waxaa tirahday abaya sheekada ii bilaaw gabar soomaaliyeeda tahay qadara degne dooxa degneed waa soo baxday adii ilmahaaga waxaa wadatay afar ilmood miyi maqashaa waxay gabar soomaalida haye waxaa ka imaaday khaliijka ku koray haye muxuu haye dhib badan baa ka haystay dooxana ninkay silcin jiray iil miisiin jirin waxba miisiin jirin wax yar miisiin jiray ninka ilmaha ka dhala dooxo kugu dhamaashida oo ninka magaciis dabna xasuuqa waxaa loo oroday Fahmi Naasir Fahmi Naasir okay wuu ku dhibi jiray dooxo kugu dili jiray wuu ku dili jiray miya wuu ibaahdin jiray walaalo أنا المهد مع المهدة المهد ثاني بكل سنين تري وحاف رأيك هو يدي بكل تري مارك المهد اللي كري هو يقول لي هو يد من الله شيء حاجة نسكول يبي لكن حامحوها حاجة هو يصير لأنه وقت بقى عضنا محكمة دوا تيجي حسا ورقب يسك ورقب بقى قاضو حق بيض كقاضي دو يسع عطي أرنتي محكمة دا وأكين سكر وي المهد وحسر المها مسكح دا كدري المها نور قري أقشان يطلعون قرب دلبانتا okay ninka nin soomaali miya ninka saa ku galaasina soomaali kala waay ha walaalo haye hore u soo marka hooyada iyo jiifka oo sakraba den walbaha markan meera wax ka soo qaad aniga waxba ma jirin bi dibna qofka ka soo qaadan jiray kolba waxa deermeed markii biyo lagu aanay waxa kala iyo waxaan u nafteed u gasho qofka duruuc waxa ka soo qaadan jiray waxa firi kolba waxa ka bixin doota markii hore waxa ka soo qaadan jiray ka hor
هيا ليلى شرف سو دبو ممكن معان سو دبو انا هيا اوكي نيكو و كسو ديباتي وا سو خخداي وا كسو تغتاي و خو ديباتو كو غيستو و كسو ديباتي وا حاتي مادي هولن ادي علمها مكا ما خا كو دعي مركا هولن تمادي شباب ادق يا هاي مهد دلفت غفني او سوغا لافر المود ما سو كليين ما كيسلان هاي افر ما وش ما اوغين انترنت يا حمه هي انترنت روح سري وا قف كوش شيغا سوقا يا حوا هل طلبوا شي سوقا روحا لو اما هو قاعد كان سكول اديشن أوكي هاي واتساب هذا هلا نعتمد هلا محاك محاك شو مين حلقة حوتي أه محال كل أنت مركان قلنا ولا شيء مركز ضح شوقي هو مركز حقني مادي أنا بقول إذا سكرابة أعطاك الدين تقول لي والله كفاية بحصل هو حتى مع السلامة ما قارن وحسين ما حاجة أنت مادي وش يقول إيش طب بعد الدين كيقولها اسمه في هذا وش بتطبقه أنا وقاع بحصل يا أقول إنه أصلص العظام هيا واصودي بي حاتي الم هذا كفكر الم هذا الهوجين الباعيان أوكي أبيجي المي وحاتي ما دين هولن أوكي شاكل هولن يجي قبل الله هيا مرك هولن ما دين ولا راي هولن صودي بي وشو هاي والقاطي حدني ما دين سديت كم ببي سومريين تضوضي كم بعاد وحير يسوق وحير يسوق حوجة وحوه هلا يس سبيد ترتيب يقول هذا سد جن يقول هذا ليه waxay ugu tiray 8 kam ayaa soo martay ha kam waxa la meesha qaxootiga lagu hayay ha dadbadi kam bigu horeey caadi dibaad mi jirin haye soo kac ilmaha sidii nadaafadiisa wax ka caadi baheen haye dibaad mi jirin haye walaalay habina waheen walaalay markii 8aad ba dibaad ka xaragnay okay kam 8aad markaa timaad maxaa kala kulantay كم بيجي سدرا أيا شوك بقولي شوك بقول قد عي هي دباتي الصباح ذي آير آير يا دباتي الصباح ذي إيشك مركا دباتي الصباح ذي إيشك دباتي الصباح ذي فهسي أنا كنا كل قالب وها من مغل شرين وعرر شرين لكن تو حاصل إن المغل قاعد ما هو كعون أنا ما قاعد طالها موكتي ما والله شكيا حنان بارسيا وعيار سيسي قاعد بس كنا قنا نين كلام مصر على كل جدوى هيا سوق سوق باتري سوق باتري سوق مركز تجي وراه لي لحس أضربك ومغنا المأو حكي قصي تجي قبر ضي من تجعله مركز ضباط البضيع كوي راح تجي قبر عاوسة إيش أكتر مجرد وكل سريع إيش أكتر قوانين كي وحاصلن أحب ما إيش يقول جري قعونت سوق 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 أكو فهمة كام كأديقو تشوكت كام كيسيد أديقو كتشرت gabar soomaali oo mise gabar wax ku caawinay aniga goonta si loo yaaban yani xamaanku wadax ma haysan jirin wadax ma haysan jirin quraanka wax daarnay ma wax bulahan maqbad maxal aha maqbad maxal aha asfahamna suk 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 aniga adu waas fahmi la anahay suk soomaaliga tartiib tartiib oo hadal waxa ku hadlaysa soomaali waxa ku hadlaysa fast tartiib wax igu sheeg speed oo hadlaysa hadalka tartiib aniguna aan fahma adiguna soomaaliga kugu yar arbaha ku dhalatay aniguna qurba kala ku dhashay soomaaliga ugu yar laba soomaali ah soomaali aqoonna is heshay li todoba xulo soomaali la weyna daawanaysa haye marka su'aan ku marka aan isma qalna suuq tartiib tartiib igu la hadal tartiib igu wax igu sheegaya il marka kaamki sideed marka timaaday qofka oo ku caawinaya aan isma qalna suuq oo ku caawinaya ee waa gabar Soomaaliyeed miya ha okay gabar Soomaaliyeed kaamka may ku jirtaa mise kaamka banaankiisa gabar Soomaaliyeed horta aku kamila kiisa deedad markeen meeda afarta haysan jiray aya muxuu ha madax haysan jirin xamaan baayn xamaan kunu iga fogaa afar mano ogtahay naam dad ka sii tagtid markaa umeerisid waa dhibaato oo ogtahay ee markaa ma haa loo si maray haa waa dhibaato haddii in yar qaliyo وحاصل لنا أختي ومشاكل مش نعم هي هبي مركب أمي رسنا قفر وكل قفر وكل بما ورنا كرسيد وكره يعني هذا طول وأشك تاني نعم هي مكرب. هي ماشي قوانين كذا ما هي قانون ما حاكر ماشي هي المواقع أبقى لكن قانون كذا يا يعني ما هذا الله قصي تقو مرك أنت كسي قفشين شو مرد
si aragtid inta ka yar usoo meydhisid soo noqotid waxaasoo dhan dhibaatada ma ogeen markii dambe ogaaday haye dabadna walaalay silcaasaa soo maray aakhar shay inankeeda ibara muxuu ahaa suuq gabadh baa kaga sii tigel meeda waxay suuqa usoo ilmahaaga ayaa gabar ugu tagtay okay gabadha ma soomaali ba cid ma haysan okay gabadha ma soomaali ba gal oo holandiyad weeyaan gabadha kaamka may ka shaqaysaa mise kaamkay degan tahay waxay degan tahay may waxay gabadh lii yeeray gabarhii gabadh lii yeeray weeyaan markay arkeen dhibaatadeeda haa gabar ku caawiso haa okay gabadh adigu ku caawisaa lagu yeero okay haye gabadhana waxa ugu yeedhay xasri suuqa waxa ay sheegtay qawaaninkay waxa okay qawaaniin maxaa la dhahaa okay gabadh intaas ilmaha ku ahaan jirtay suuqa xataa may tusin may raacin suuq marka suuqa adigaa iska baxay waa cusbade wadanka waa ku cusbeed haye maanta sawtigii meeda saa usoo adeeg 6 saacadood baa ku maqnaa suuqa 6 saac oo suuqa 6 saac aad ka raadinaysa gabadha looga saacadood bay la joog jirtay haa 6 saacadood baa ku lumay walaale isagina saana ma yaqaanin nederlandkana ma yaqaanin holandiga ma yaqaanin suuqiyaa ku dhex dhuntay booliiskaas laa u tago u sheeg meesha waa lumay kambigaasa kambigeeda tusa aan ismaqalna tartiib u hadalayaa ilmihiyaa suuqi baa aaday suuqi markaa tagtay waa luntay markaa luntay 3 saac ayaa raadinaysa okay 3 saacaa raadinaysa kadib se kusoo heshay may 6 saac dhunsaneed haye marka kaamkii aa soo heshay 6 saac aa maqnad kadib kaamkii aa heshay okay 4 saac kasoo dahday gabadhii haye markii dambe tagay gabadh way ashkatay dacwad bay ifurtay xatriyanka ilmahaadood marka aadtid waxa sadan xirmahaad oo gabadh mooyo tartiib waa ku barya abaay waa ku barya tartiib u hadal si degan igula hadal tartiib xoo u asboobsiinaysaa tartiib af soomaaligaaga wuu adag yahay jabuutiyaan baa ku hadlaysaa maaho af jabuutiyaan waaye may jabuutiyaan maaha soomaali weyaan caadi okay tartiib aan isfahanno meeshaa timaaday gabadhii marka dacwoy kugu furtay 4 saacadood baa ka maqnaa ilmihii gabadhii dacwood bay kugu furtay waxaa lagu yeeray ku ilmaha islam adoo meesha jooga ku ilmaha lagugu yeeray markiiba wadoo markii ugu horeysa suuqa ka maya gabadhna waa ilmaha uga sii tegay la ilmaha keligood baa kaga tegina haye suuqa ay tusaba ku yacid istabaal ah maxaa tiri kadib suuqa waxay ku yiri waxaa doonaya suuqa iyo iisha sheegtaan suuqa iyo qawaaniinkooda waxaasoo dhan ma ii sheegin ilaahay inuu arka haye kadib anaa istabari haye dabadna muxuu markii suuqa kulmay gabadh raakil ili yeeray kuwa ciyaalka markii hore waxba may qaadan way iman jirin balamay la dhigan jirin aniga darna xoogaa markii jooga bay raheen labada waa uwankeen laba qala iyo nin soomaaliya socday dabada waxay dhahan ilmaha dhiib haddaad dhiib wadid iyo jibin haddaad dhiib wadid barahan gaalaa la wasiinaya weliba waxaa laguri muslim dayday sidaa migu raahin cidii caawiso soomaali cid baa waayay haye garab taagan ayadood baa wacay oo joogta beljika way caawin weyday waa ayadood runta waa aabahood dhashay ayadood aa ilmaha aya ilmaha ayadooda wacday haye maxaa ku tiraahday muxuu ahaa waxaa ku yiri muxuu kaale caawida kuri ilmaha waa laga qaadanay kaale la baxsanay beljikaas ka dhiibi haye adna waa khalad inaad adiguna khalad baa samaysay ilma inaad la baxsatid ma aha ilmaha sharci baa jiro nadaamaa jiro soomaalidu waxay ku khaldan yihiin ilmaha la baxsatan taasna waa khalad haye maxaa samaynahay ilmaheeda caloosheeda kasoo saaraysa lii gelayo maya maxkamad baa jirta sharci baa jira sharciga lala koraya haye kadib muxuuha su-aal baan ku weydiinayaa oo ilaahay kugu og yahay ilmahaaga intaa ka tagtay oo 4 saac ka luntay
oo aati maaday naagta kugu wacday booliis 4 saac inta ka maqnaan kartid ma la iska qaadanay ilmaha wax kale oo jir ma samaysi ma inanteeda ma number bi dhin jirtay afar jir waay gurna haysan jirin hoogtay anoo ka soo jaray ilaahay nu arkana ma sheegay runta ku sheegay anoo ka soo jaray ya chan smithin ba markaba ka qaateen mahad hooyay walaalay hooyate waa ku fahansanahay laakiin anigu waxa iga waxa anigu iga dhaadhic waxa anigu iga dhaadhic la waa baxay kama ku jira maybe I will be strong with you ina adigu ku eere ina kugu adkaadahay laga yaaba ina kugu adkaado oo su'aalo oo kulul ina ku weydii ay tiraahdo qoftan ma naxaysan miya naxariis ma laha miya ina itiraahdo laga yaaba laakiin anigu waxaan rabaa inaan fahmo hooyo Soomaaliyeed aad tahay waad baxday kama degan tahay kaamkii ka tagtay waa soo luntay 4 saac soo lunsanad markii dambe kaamkii timaaday kaamka markaa timaaday waddankii waa ku cusub tahay ma fahantay ha kaamkii timaaday kaamka markaa timaaday waxa lagu dhahay ilmihi waa laga qaatay waa laga qaadana ha okay maxaa samaysay ilmihi markay ka qaateen shock bay galay haye wiigu adka way waxan badan balas ma soo maray ilmeed ayaa nafteeda siyaaba doonay haye laakiin dhibaatada soo maray xamaamku ka fogyay dhibaatada soo maray ayaa waa kisan darway dabadna walaashay shoog bay galay kadib quwadii baa la dagaalamay kuyga mas-uulka galaba ma la dagaalamay ha waa la dagaalamay ilmeed waxa ku riil ma haysata ilaa waxa ku biri ilmaha sida ka qaadanaya hadna laga qaadan ma hada ilmeen dabana wari yeedhan kul kale ciyaalka hadana mar dambe yeedhan way xidhan haddana waxay siiyeen dawo waxay raa rustuq baa ku noqonaysa dawadaasna waa ku dhimanayd sabay ka dhigisay horta waayo xiraahan gabalaba hablooda soomaaliya ii yeedhan la saaxiibeeraan simaa u haysato dabadna muxuu ahaa dawada markay siiyeen ee cunay maxaa waa soo kacay waa qayliyey maalinta kale cunana wadnaha istaag laha markii saddexaadna ma cunin waxaa iska dhigaya cunay meelba ku riday afkeeda meel ku qariy xuubiira qasab diguraan cun qasab cun okay turjuwaan ma raasati oo ma tira adigu turjuwaan halay qabtay ma tira haday inaan waxa yahay cidna ma haysto maanta awood waxay igu reerkay igu dhow maanta ayaa igu noqday dad xun okay caruurta haddii ay la joogaan waxay joogaan laba reer oo sidaa islacinaya oo ilmeasfahana hadda caruurtii laba ilmo waxay la joogaan reero Soomaaliyeed maaho ha kolba sida kubadii way ku ciyaarayaan marka ii sugsugsug labada reer Soomaaliyeed ee caruurta ay la joogaan ma u fiican yihiin oo ma u tagta oo ma soo salaanta caruurta ma lagu ogol yahay laakiin dhibaato ku jiraan waa harkaa sida kubadii ugu ciyaaraan muxuu hayeen kolba waxba isku sheegaan sidee kubadda ma fasida kubadda ifahansi sida kubadda maxaa ka wadaa dhibaato badan baa ya dhibaatada aad ku aragtay waa maxay walaalay waxay tahayna oo shee dhakhtar geliya aniga kuwa Soomaalida rabo nolosha adiga dhakhtar inay ku geliyaan ha gaaladay ku direen gabadha maskaxda wax ka qabta gaaladay kugu direen haye maskaxda waxba ka qabo ibaara ku dhakhtarka waxba ma qabtid adigu waxba baahan tibeer ahayn ilmahaada nolos ogi waxba ma qabo iskuul ka dhameeyo ay okay adigu turjuwaan ma qabsatay bay maxaa turjuwaan ilnaag ilmo ka maqan yihiin baaba tahay maxaad u dhihi weyso turjuwaan halay qabto ma ogeen walaal sota ku sheeg laxad lxiin ma garanay qawaaninkooda kaamil maxaa ay tahay igu garan sida ilmeed igu galan duruuftii soo martay ayaa shooki gelisay laakiin alxamdulilah waa garanay ilmaha sadar u kariya waxaasoo dhan qoraalkadan fiirina xisaahana gabadha waxaa ii weydiisaa reeraha caruurtaha ee nambaradooda ayaga wareysan okay ilmahaaga dadka haya nambaradooda ma taqaanaa waa haya mii soo diri kartaa hadda u soo diri karaya laakiin anigu ilmaha yar waxaa doonaya si dhaqso ah
laga caawiyo. Waa laga caawinaya, waa laga adiga gaalada ma ku ogosha ilmahaaga inaa u tagtid lagu keeno. Hadda tago dhibaato ku jira reerkani. waayahay waxaad isiisaa reerka ilmaha telefoonka, reerka ilmaha hay nambarkood hadda ii soo qor, hadda qadka u galaa. Haye, salaamu calaykum. Masaakiin bay iska dhigayaan. Masaakiin bay iska dhigayaan. Anu waxa ku yiri gabadhan waxa weyaan awoobood, awoobood maxaa been uga sheegaya ii sheegan ma hadda rabo awoobood ayaan maxaa been uga sheegaya, aduu maskaxdaada geli walaal, aladu qof mutacalimada ilawa awoogood awoogood wuxuuyaan aabahood buu abti u yahay, maxaa ugu sheegaya been inaan baa haya, inaan baa haya oo reerheeda ah oo sheekadooda dhan maxa ilmaheeda ku sumaynaya garanaya, kaanoo kuragabkiisaoo kuusoo diray inaan adiga ku aqaan iyadan aqaana miya, waa rufiyaankaas ya walaalo in adigu mid ku aqaana miya ha reerkana ma yaqaana, meeqaasinu jira inanka sigaa garanay igu yiri labada reer baska ilaali, ana waa arkay siday yihiin, waa arkay say ula dhaqmayaan ilmaheeda, inteeda yaree saddex afar jirka way dishay maalin, xamaanka intii kasoo saaraysay u meedhisay, qur-aan baa ku dhaaranaya, qur-aanka maxaa ka weyn. Okay, waa mahadsanta, waxaa ii soo qoraysaa wiilka nambarkiisa ii soo qor, haddaan waxaa ii soo qor. Waa u sheegay kuwan ciyaalka qaado, waa u sheegay, way caawin waayeen. Turjubaan ii qabta maxaa u dhaweysa adigu gaalada axmed naasir, waa ku salaam walaalkii macaani, kuwa gaalada oo jooga holan adigu turjubaan ii qaba xaqaa u leeda, turjubaan ii qaba maxaa u dhaweysa turjubaan, intaa qabs ilan luuqadi ma taqaanid, holandayski in lagu turjubaana ma aho adigu, soo luuqadi maa qabsatid goorma adigu gaalada intaa wacdi may turjumaan way yeedhaan, turjumaanka way yeedhaan marka debalamaha iyo waxaasoo kale tay. Okay, marka lagu turjubaanayo maa tiri maxaa tirahda markaa la kulantid gaalada, maxaa ku tiro turjubaan lagu qabta maxaa tirahdaa, ilaa markaa u tagtid maxaa ku tirahdaa? Ingiriisiga kula hadla, xoogaa baa yaqaana ingiriisiga. Maxaad ku tirahdaa marka ilmaha ma kusoo sheeqaada, maxayna ku jawaab ku siiyaan? Dhibaatada ilmaheeda ku yiri, dhibaatada ilmaheeda harko. Haye, maxay ku dhahaa markaan? Waxay moodaa inay been sheegeen, gaalada xeeban cadeen. Okay, waxaa ii soo dirisa telefoonka wiilka ii soo diriya reerka. Haye, marka walaalay gabad maxaa ugula hadla kartaa, maxaa aniga aniga ayaga la hadla, anaa kugu soo celinaa wiilka nambarkiisa ii soo dir. Ilmaha ayaga kaama jiri karaan, se ilmaha kaaga jaraayaan. Waa lagu caawinayaa culimaauddiin baan aqaanaa, sheekh Dirxmaan sheekh Muxiuddiin ah, keeskiina galaa kowne. Waxaad isiisaa gabadha telefoonkeeda isii, ama wiilkaba isii, gabadha iska daa wiilka iyadana yaqaan adigana ku yaqaan nambarkiis isii. Haye, wiilka hadda ii soo dir. Haye walaal. Haye, salaamu calaykum. Thank you Naima, thank you, she need a big help. Caawinaad, caawinaad ay u baahan tahay. Si qof kale waa u duceeya Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Waa shaqsanta, maxay u shaqsanaan weys? Waxay idin tiri waa ka soo baxsaday qadar, waan ka soo baxsaday hooyaday aabahay ima ogey tira, waa soo baxsaday hooyaday ima ogey tira, waa soo baxsaday ninka ihaa ninka i qabi Soomaaligan maskaxdu iga tumi jiri maskaxda. Axmed Naasir Dalay soo dhawow, farxada ku haya gabadhii qadar ku xiran hargeysaan ka dishiyey.
إلهي واحد كده شيء إلهي وإلى قرقاري وافر فرداميي السلام عليكم يا إفرام يا توريت أوك أنجر سنال لكن دي لوت دن فورا دن دن فورا دن شيئا هو سير ثانيا أوكي لوت فورا أوكي وهذا في نمبر كان سوق سوق في كلاوعة الله أقرقار ينوقف كالنوع عن وحبا هي إلا عن قبطو داما سوق ياري قفتان nimba soo dhaawacay way soo rafaaday way soo silacday saacad meeqa saac facebook ku jira miyey sheegi kartin soomaaliye meeqa saac facebook ku jira ay soo qori kara inta saacad facebook aan ku jira ay soo qoro هل ساعية؟ هل ساعية لباتن دقيقة؟ Thank you. قفل بحكوس وقريال إذن آمنة مي شاكرتني يا إذن آمنة وفي عانه ولي Thank you. وزابك يقصوا وزابك مكو جرتا قدك هاي لي بها ما حي ستوب قريا اي دونت انديرستاند يو حكا هليس مونا سودو السلام عليكم الو السلام عليكم فيسبوك ان كوتشرا لايف كو حكو دغيسانيسه 700 قف كوده هاي waxaan u baahanahay arintii intay idin maraysa adigii hooyo maxaa ku hagaagay aan waxay imikay hagaagay passportkii hooyo aan helay ma garanaysaa ma sha Allah haye kaagana keygi ba aan agaasimihi maanta aan u tagay markaa agaasimi wuxuu gooday aan cilad ba jirtaa markaa ciladina maanta xaliyay insha Allah maalinta axad ee sabtiin waxaan qoodaa sabtida labiye tobanka doornimo ay kaalay guud haddii Ilaahay igno waad mahadsan yahay ku dhe thank you ku dhe aadi aad u mahadsan tahay waana ku salaamaya hooyo igugu sala inoo soo duceey hooyo imku ag joogta ma inni u filan booyni ku xinay imka oo yara saaxatay aad yad bi xanuusanay saaway maskiin Ilaahay ha caafi Soomaaliya soo duceey soo duceey waa hooyo Soomaaliyeed xanuunsan Ilaahay waxan ka bariya caafimaad Soomaaliye soo duceey Ilaahay oo caafimaad si Rabbi oo Rahmaano boqol qof aan caawinaya raali noqdo shock baa ku dhacay mar boqof baan wacaa raali noqdo uu isoo wacay wiilka hooyadiisa xanuunsan dib u la soo maray Hargeysa hooyadii Hargeysa ka timaadeen ma aha walaalkay Hargeysa ka imaadeen dhibaatooyin badan bay soo mareen inshaad alxamdulillaah alshukra muqdisho ay joogaan ilaahay hooyo iyo asagii intii soomaali oo xanuunsan allah caafiya hooyo waa u soo duceynaa bal markaa passportka shina la soo socodsii aamiin hay assalaamu calaykum aamiin aamiin walaal hay assalaamu calaykum إلهي ها عافي إلهي أساقف الرحيم إلهي ها عافي آد بانكا قم هاد علني ورالو السلام عليكم أما هاد إلهي با إسكال إلهي أم هاد علي إلهي أم هاد علي أنا وحو مكو قبني
wax aan ku qabtay malaha waajib isaara un baan gutay adduunyadani waa laga tagaa ilaahay hooyaha ku cafi walaalkay macaan waa kuu soo ducaynaya insha allah biidhnillaahi kariim salaamu calaykum magacaaga ii soo qor magacaaga ii soo qor magacaaga ii soo qor suga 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 yaa isgaar yaa isgaar yaa isgaar raali noqdo waxbaan xalinaya raali noqdo yaa wax yar qofaan waxu xalinayaa wax yar wax yar qof kale qof kalaa caawinaya سوى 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 اوكي ويلك ويلك نمبر كيس الله يصدر سو ويلك يا يعني وعر على نخذ يا فرها و ايفر ايفر صدن يا كو لحظن يا افر هاي انت كل ذلك قدر صدق تدوع انت كلا اذنك كدر صدى لحظيني افر انت كلا اذنك انت كلا اذنك كدر صدى نمبر كم اي بحيو تانا نعي سوغا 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 شت اه كو بحتى ميسو قادنا يا واي أنا كوبي إن إبر إبر صدن إيو كو لحظني أفرك إذا كقدر صدى مركز قبل أنا ما قاعد نه نهمي نهمي نه الله مسك حبيبي وهيرت نهمي حلا قريمة وشرتوا نه نهمي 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 إنا حفظي وين نهمي نهمي سونيك يا وعاء نهمي فادي ما يوقف لي ساعة أمس سو مالي سجوك لا بدك خي صوتها سو مالي مكلا قيبنا أنا أقول أيها كدر أنا سدح دقيقة صوتها السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عبد الناصر ميا.
وهنا أبو بكر هنا أبو بكر ولي قام مقش ماي أوكي وقبر سومالية سوشيال ميديا إن أنا كتير لايف لايف فيسبوك هذا لايف كتير سمية ها هذا لايف كتير ما هذا كتير شيء وسينا لايف هذا بكو شيء جو يا بي أيه هذا سو كوب شيء جو هذا بكو سو هذا بكو شيء جو حاب بكو لايف أكاسو ده ويا يوتيوب ميا ماي فيسبوك لايف أنا كتير أيه waxaan rabaa inaan ku waydiiyo waxa isoo wacday nahmi gabar Holland degan ma taqaan nahmi la dhahaayo assalaamu alaykum facebook live ku jira ma ku soo wici karaa iga go'ay hello arrinka ma iska keydaya أوف سوغ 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 دفكا إصاوة عاي ما إسكا كيدايا خير الله سيا كافي سوغ دواو هلو هلو السلام عليكم وعليكم حاد على تلفونك وشرتي وا كا قايميه وحنا مالين دينا عاقينوا دينا عيقة واي اوكي نهمي اسم اوكي نهمي قبر لها يسوى وعضي اي ما وحا شيقيسا نعيمة ميا شيقيسا نعيمة قبر المها لقا قاتي ها نعيمة لدها نعيمة ها اوكي وما حسنت هاي الله هو يوقف با يسوى عاي ما انت نن إيه أمسو please don't call me قفك بلوك يقصو I will block you خلاص أخان hello ولاك واتساب ملا هذا هاي ولا الواتساب ولا هاي لكن هذا ميلان كتيرة مشغول أنا هاي أوكي مركب واحد ربع إنا أجادو قبل النعيم الله ده هاي المهل لقى قاتي هاي إيشوا وعدي برنامج كقاطع يقول ترى ريركا المها لقى قاط إذا الم ريركا المها كهيان ما المها محميان المها مطاوعان إن أنت محي ترجبان أقفسين ويسي الله عاون وأذو ودك لما تقدر ميا ودك ولا تكنا هاي هاي مركارون تي واتي تبيني إن أنا عاونه هاي لكن دبعت ده واحد هاي دبعت أذو وين أكل دارته أو أهم إيشي كرتا de kolay ba arurto afar aruro yaryar haye marka labana waxa heysta naag Soomaaliyeed haye labana naake la heysta oo Soomaali ah haye ha marka dibadeed waxay ka taagan tahay horta tan yar si fiican ma wala dhaqmaan sabato aan waxna fogeeyaan naagaha Soomaalida fogeeyo ha naagaha Soomaalida gabadhan xumeeyo ha haye maxay ku sameeyaan ilmaha horta runtii sheekadan waa sheeko aad u dheer sabab faamin ma yeeso soo koob muhiim ma aha ila ii soo koobti waxaan rabaa inaan laba saddex su'aal baan ku su'aalaya saddexda su'aal la igaga jawaab haye su'aashaydu ugu horeysa waxa way gabadhaanay gabdhahan ilmaha ha naagahan ilmaha haayo iyo gabadhani maxaa isku tusi maxaa misnicib yihiin maxaa isu keenay سأقول نعي كرا وهو يلمه بها يعني محاكين نعيب كو هورتا تانير نمع دانير وحي ربطين اي نخطو ناشي كتيمين اي كن نخطو هاي دو حي ربطين اي كن نخطو قدر عرورتا دولة دي لوريغي كو او child محالي رادا child protection agency ايا لوريغي هاي مركا كون سوماليا لو ديوي هاي دي وحي لادا هاي ناشان كايبت هلايكو عليواتن كاي هاي marka kuwa nade marabaan inay aliyan in ay noqoto ku Soomaalida ha haye naaga Soomaalida rabin inay noqoto marka ku sidaas ay ku xumeeyaan sabab fahmi haye marka adi kale ba sheekada no sheeko adu dheer tur waxa boqolalo waxa dhacay ma aha okay su'aasha kala ku waydiina marka su'aal su'aashayda koowaad oo igaga jawaabtay su'aasha labaad aan ku waydiina waxa waaya
ilmaha maadaama loo ogolaaday ma soo salaami kartaa ma u tagi kartaa guriga naciimo reeraha ma u tagi kartaa soomaali ilmaha ma soo salaami kartaa waxay leedahay naciimadan yar waxay leedahay waxa la yidhaahdo visiting rights of ingiriiska yani visiting rights ha visiting rights waxay leedahay isbuucii hal mar inay u tagto adii afar saacadood maalintii amal haye ta koowaad ta labaadna ma hubo laakiin waxa la ka yaabaa ilaada inay maalin ay la joogi karto haye ha marka itaa haday u tagto faa'iido ma leh ma faa'iido ma leh ma dadkii aa xumeynay la xumeynay oo la fogeynay oo maaragtay oo dee si xun loola dhaqmayo hooyo caruur dhashay waa inaad soo dhaweysid haddii aad muslim tahay haddii aad soomaali tahay hooyada waa inaad soo dhaweysid oo maaragtay aad raali gelisid oo niyadda u dhistid aad jaadid dhibaatada ku haysa waa ku caawinaynaa caruurtaada si ammaanan kugu hayna mabatwaamin haye marka dee wax kastay ku sameynayaan waa negative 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 okay gabdhaha saa samaynay telefoonkooda ma haysaa gabdhaha saa samaynay nambaradooda ma haysaa nambarada waa hayaa ma ii soo diri kartaa haddaan ku soo diraa waa mahadsanta hadda ii soo dir salaamu calaykum waaya hadda meel aan ku jiraa adi shan daqiiqadka bacdi aan ku soo diri shan daqiiqa waa ku sugaa waaya salaam calaykum marka idin leeyahay iskuma naxariisanaysaan marka idin leeyahay bilow aadan ilaahay dulmiga dadka soomaaliyeed gabdhaha ilmaha haaya gabadhan xanuunsan gabar kalaan wacaya raali noqo intaan gabadhan sugay gabar kale ma wici karaan oo caawinay one second gabar kalaan caawinaya one second oo qadka igugu jirta suga haddaana kuwa holan jooga aan dacweynin lifekaga hadda ma soo gasha okay suga marka qof kalaa waca ii suga asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu life aan ku jiraa lix boqol oo daawo qofaana daawanaysa arintaada waa galay kowda annaga kusoo guuleysanayna ku seexa farxad ninkaas ballanaan kaaga qaaday inuu ammaan ku siiyo inaa ilmahaaga kaaga soo qaado farxad ku seexa murugada iska daa caloolxumada iska daa dhibaatada aad waxba hasiraadsanin alxamdulilah alshukrilah dhah ballanaan kaaga qaada ilaa sabtiga ninkaa inaa meel kaa mariyo insha allah haya abaay asalaamu calaykum wacalaykum assalaam caa waxa ku dhaafa dhan anaa kugu soo celinaa iisu boqol wax boqol qofaan isku caawinooya raali noqdo jawaabihii dadka iga sugay oo dhan baa qadka iisoo galaysow idinka inka shidan alla caawa gabdhihii maa helo alla ma iga qabato wiilkii shan daqiiqa way kasoo wareegataa caaw sug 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 waa xaraysana wiilkii waa la hadlay kow dheh naciima mii maqashaa haye wiilkii waa la hadlay wuu ii sheegay dhibaatada gabdhaha inay kugu hayaan ay ku xumeeyaan ay ku dhibaan ay ku kontay negative ugu sameeyaan gabdhaha nambaradooda hadda isoo dir haddaa waca haye walaalo haye jaw hadday idaawanayaan wax iga qaadi kartid malaha sharciga waddanka in la tigsanaa sharciga waddanka
ها ولا شيء معان. شياب وحال ودا فيزيتين رايت بي ليدها وا مقليسين ويلك ويلك وا مقليسين دغينا كو مقليسين idinka in ka shidanta oo gurihiina dulmiga ilma lagu dhiiba ilmaha qofka hooyada waa ka jabta khalad waa sameysa ilmaha waa la iska qaata laakiin ilmaha Soomaalida loo dhiibay bal ilaahay ba in ku dhaarshay meesha loo socdo ma ishee kartin heer waxa maraysin ilmaha socialka idin dhiibay inaa ku gumaysataan qofka markuu idin soo hooyada gurigiisa ilmiis gurigiina marka la imaado oo ilmihiina loo imaado oo ilmihi anigu aan dhalay haddii maanta sundus loo dhiibo ama aanisa loo dhiibo haddaan soo salaama ee aniga laygu caayo oo tirika nir laygu sameeyo maxay lawyer qabsataa shooga ku dhac gabadhan way dhaawacsan Soomaali waxba fahmaysiin gabadhan horey usoo dhaawacsan maskaxiyan baa gabadha loo soo dhaawacsiiyay gabadhan iyadoo dhaawacsan ayaa dhaawac ka loogu daray markaasi markii ilmihii laga qaatay aasho ku dhacay shoog ana I can understand it shoog markuu ku dhacay ayaa haddana waxaa dhacay waxaa la dhahay ilma soo ilmahaaga Soomaali baa loo geynaya deeqa loo geynaya ama caasha loo geynaya ama hana loo geynaya way farxaday waxay tiri alxamdulillaah alshukr la I can understand it waa farxaysa ilmahaaga Soomaaliya loo geynaya marka loo gaala lama geynayo meesha anigu iga soo dhaweysan lahayd ama anigu aan qatar ka soo dhaweysan laha ama aan deeqa ka soo dhaweysan laha ama aan ka soo dhaweysan lahay Zainab ama caasha ka soo dhaweysan laha ayaan anigu caynaya ayaan anigu ku habaaraya oo aniga ilmaha kugu gumaysanayo hooyo waa la wada yahay xanuunka ay leedahay ma dareemi kartiin maxay ka faa'iidayaan gabar Soomaaliyeed anigu waaba caawimaad is caawisaan ilmihii ma laga qaat ilmihii ana ku hay ii imaw kaal ii imaw ani ma dhihi lahayn waqtiga ay gaalada ku siiyaan waqti kuuma darteen saddexda bilood afarta bilood ugu horreysa waqtiga gaalada adi ay ku siiyaan ha kaga hormarin marka adigu qofka hana markii la arkay ilmaheed inay u imaanayso ee isbedelaysa ay wanaagsan tahay anigu gaalada baan u tagi lahaa waxaan ila hooyada hooyo wanaagsan oo isbedesho way fiican tahay waqtiga loogu daro waqti kale marka dambe waxaan gaarsiin lahaa heer weekendiga la sii raxma ilmaheed ama faadima ilmaheed la sii marka maxaa ka faa'iideysaa ma ishee karta maxaa ka faa'iideysaa gabar Soomaaliyeed ee maskaxda u soo burburtay aniga yaa fashu ingantiin aniga ay waxaan fahansanay waxa lay fahansii telefoonka waa busy gabadhi walle aakhira war baa jir lacag xalaal ha ku noqoto war lacagta waa ka dhimanaysaa lacagee ku qaadatay bush lacag inaa dhimanay ma ogo oo anigu xaawal lacag hadda kugu qaatay ilmahaag oo anigu inaan dhimanay lama oo laba mitir oo qabr ilaahay hortiisa maxaa la hortaga oo xoolo adduunya anigu waa qaatay aakharati ilaahayna ee adduunyada anigu waxaan ku ahay safaray ti ilaahayna intee la tagaa hee oo marka maxaa diinta ka sidatan qaali soo dhawo macmacaan ku sii xabiibti hee samarsjugsas allama ree waa beriga markay yaabaan waxay dhahaan aboosta lama aha xaalka aboosta abay was igugu soo dir nambarka nambarkan kaa sugaaye hadda ii soo dirjaa maxaad eeganaysaa lacaga dee wax taaranaysa ilma adeeryaalo waa laga tagaya meeqa qofo milyonaar oo soomaali oo dhimatay millions millions aqaana minta milyonas maanta qabriga kaga jiraan maxaa islaan ka tahay gabar Soomaaliyeed hadda inta soo wadatay sida maxaa lagu dhahaa shaqaala oo qol ku soo xireysid maxaa islaan ka tahay ilma Soomaalida haddii lagu dhiibo ilma Soomaalida haddii lagu dhiibo oo aad ku xisid
caawin naxariisti aawa islaannimadi dadka soomaaliyeed ma wada xumee kuwa dadka dulmiga ku haya ayaan ka hadlaya. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Allah, anigu ma aqaano meel aakhira dad la geynayo. Allah, anigu ma aqaano. Allah, anigu ma garanayo. It's very sad, man. Aawo gabadha nambarka ma ii soo dirta, anigu halkaana iid u fadhiya laba saaca Facebook ku jira ma aha. Abdinaasir ay soo dir, thank you. Ahay, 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 makhri jirteen, ahay, nambarkii Allah soo diray. Ahay, makhri jirteen, ahay, aday kaashidanta adeer. Sugu wa xareysana. بسم الله الرحمن الرحيم قفا اسو وعها اسو وعن قفا وعها اسو وعن الو السلام عليكم عليكم السلام ولا شيء وانكو سلامي وانا ابو بكر فيسبوك لايف ان كاسو دحوعويا مين مقشع Facebook live and cast what I code. Waha is so where the governor saw Mali, love it more or governor saw Mali, the Shmaisa. Aniga? Ha. Why you cover that? What to my shadow? My family. Ilma Adimalugu can a Mahisa, Ilma saw Mali, Mahisa, so shark Arum Ku can it. Ha. Ha, okay. Arur Telagu can a hoyadod. Mu naxariisata oo Ilaahay kugu og yahay ila 2 mitir oo qabriba naga dambeeye Subhanallahu wa bihamdihi qulan arurta ayay yaaban waa maxan weeydu ugu naxariisan waa hada marka marka ma labadiina waa lay sheegay labadii gabdhood waxa lay ugu dhahay uma naxariisan hooyada haday u timaado inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalo gabadha maxaa la raadahay in u nafteexay oo u aqli celiya anigu hooyaanahay ubad haysta ubadkana ayay baaban waa hooyo ilmahaygii baaba dhalay iyaduna waa hooyo waa gabadhaydii uun marka wuxuu ilaahay ugu og yahay san ilmahayga u hayo baan u haya inta adoo gacanta loo galnaana iyadaaba isoo doorato ayaydoodii awoogood u geeyatay haa akaa adigu intee degan tahay ee waa hooyadu way iska markay ilmahaygi laga qaatay way iska dib badan tahay anoo intii dadaalkaygi waan waday walaal inaguna u dadaalo gabadha u nasteexay waa loo nasteexaynaa idagayso idagayso nasteexaha deeshirto ima imaadeen dacwadaada kowde islaanima iyo diinta islaamka hadda anigu sidina xariista ay ugu hadlaysid hadaad ku dhaqmaysid dacwadaada iyo magacaaga iyo telefoonkaaga iyo matimaadin horta ogaaw warkayga ma ku galay haye in Soomaalina in markay wax soo qastaan ay balaays ku soo qasaan ayay koow kalmadda koow waxa ka bilaawdan subhanallahi ilaa ilaaha il dadka dulmiga dadka ku haya Soomaalima wada xume la ilmaha ayay baan u ahay waayil baan ahay allahaga u baqo allahayga waan u baqanay dulmi la dagayso wadanka holan waa lagu dagan yahay wadanka holan waa lagu dagan yahay la dagay wixii la daganay dacwad igu haysa wadan waxan joognaa maxaa dacwadu sharci ma aha ani adiga sharciga isla tixgelina aniga adiga sharciga murun ma jira abaay ma doodayna sharciga igu soo og sharciga diyar u سبحان الله لا إله كلها get away from here سوامال روايد باجيشان روايد أنيقو روايد اللي يمتشلا روايد أنيقو ها إيتشالينا دج وترتيبي
tagtay waxa aniga waa dhamaatay aniga hadee wax macaan jiraan ama isoo gaaray telefoonkeeda telefoonkeeda ma isoo gaar lahay ilaahay baa in ku dheershay ma la isoo idinka maxaa telefoon runtaa idin sheega aamina iyo khooli iyo isayruuq iyo qaali iyo nambaradiin ma laysoo waca ma lay dhaha mascuud baa wax sameeyey mascuud malaykaa keen anigu haddaada khalad gelin siciid odi nambarkaaga dacwada ana maxay igugu imaanaysaa hee soomaaliyey anigu waa igala taga sheekada iyo khuraafaadka isku akhrinaysiin anigu agtayda ma aqaano laalaab iyo subxaan allah iyo laa ilaaha ila llahay anigu waa dabeecadihiina waan aqaana intaa idinku soo wacaan kuna dumi ma gash masaajid baan hortaagan ha igu tirahdiin makri baan tukanaya masaajidkii baan ku jirahaya waxaa way sawir fiican qofkan ka baxso wadaad ha kuu malaya wax walbawaa saxsan yihiin no ana i don't buy those shit shitkiin anigu ma iibsada oo khuraafaadkiin anigu ma iibsada kitaabka ilaahayna waa daba marteen orda idinka isgumaysto anigu weligeyliya ma soo gumaysan xornimaa ku dhashtay xornimaa ku ayeydaa ugu daranba ayay bahnu ahay maya habaryar baa u tahay waxaan aragnay ilnin ilmihiisa fuulay mayay baa u daahaysa ilma inay xumaysa alla maxay shiid isku akhriyeen alla maxaa isqhuraafaa isku akhrisa maya ayaybay u tahay iska daayo gaaladiiba ha qaadan laheed haye gaalad inay qaataan baa loo qaataa adigu waad abuus baad ku haysaa maanta ilmahaas gaala hadday qaadan lahaa hooyada waa lasoo dhaweyn lahay saacaddeed ilmaha qolka inta loogu xiraa laga tegi lahaa adiga ilmaha isla baashaalaa la lihi lahaa animaba xanaaqsa animaba xanaaqaba xanaaqa aa sheegaysa idinku inku jira idinka haddaa xanaaqiisa idinka idin taal anam jelinda jurumeen laalaab ma aqaano aniga subxaana allah ayeyba hadalku waxay ka bilaabda maxayaa xasuusto sheekada ma garanaayo bay tirahda kow ma garanayo ma garanaya fiiriyaha ma garanayo bay ka bilaawday sheekada ma garanayo haya idinka inka shidan tahay oo guryaha saas baan inkugu waca ballan waxaa inka qada haddaana guryihiin intaa inkugu imaanin oo baraanbarta iyo dhasaha iyo dulmiga ku jira you will see maxaa u dambeeya 15 u dambeysa waa wacaa Welkom bij de Lebara Mobile Berichtenservice. De persoon die u belt. Ik wil echt heel erg aan mijn gehoor gaan. Dunida maxay soo qortay ayeeyo ma ahayna waa danaysataa Soomaali caruurta ilmaha dhiiba cadaanka dhammaan ugu yare waa ka qadariyaan ilmaha way ma aha waxaan ogahay maanta dacwo ima soo gaarteen gabadhaas ilmaheeda inta ilbaabka loo furo hi excuse me oh you welcome how are you how was your day how do you feel oh I can understand oh I'm so sorry everything will be okay alleyahay
السلام عليكم. هلو هلو الله يا رب نحا عاي قصوب عدن عاي نحا قصوب عدن يا أخي يا بريرو أنا ما إله ليس ها إما كان يحسر ناقاي عاي ناقاي عاي إما كان يجلس كلاضي بيتركو عيالك قاطي إما كان ما هذي قال الله صينا يا وابن وح إيكا قاذي كرتم لها كذائبة wax i dhageyso ha ooynin i dhageyso i dhageyso i dhageyso wax ay ka qaadi karto malaha laa ilaaha illallah way ku hanjabaysa sharci wallahi holana imana oo billahi oo talo wax ay ka qaadi karto malaha i dhageyso ha ooynin i dhageyso mis maqalna ah is maqalna ah is maqalna i dhageyso i dhageyso i dhageyso naagaha kuma gumaysan karaane aamus aanaha naagaha kuma gum ima qal ima maqashaa idagayso aan is maqalna idagayso gurigaa kula joogay idib naagaha kam digo dhan hablaheeda saaxiibada weeyaan way ogeyna akhlaaqdeeda hay fiiri adi adi fiiri idagayso idagayso gurigaa kula joogay i dhageyso waxbaha samaynina i dhageyso i dhageyso gurigaa kula joogo iidib gabdhaha iidib iidib salaamu calaykum inaadar i dhageyso i dhageyso i dhageyso salaamu calaykum may maqashaa hadaan basri akhlaaq xun xiyaabna ku xumaan may maqashaa may maqashaa i dhageyso abbaa yaa is maqalno i dhageyso abbaa aan isma qalno hana abbaa aan isma qalno hadday idin soo wacdo codkeeda ii duuba gabadha kale ma taqaana codkeeda ii record garaya hadday intay soo wacday u hanjabta oo ay ku tiraahda ilmahaaga gaalada u dhiibaya mar kale walaalay fiir hadda hama haysa noojinin gabadha yar iyada afkeeda aan haysan karin gabadhan yay ku dambaajin dad kale yay ku nacasin ilkacas kun jeer baan uga hiilinay warka intay qaaday waxay u geysay ilkacas qalbigaadii afkaada aanan haysan karin magaceeda ilmahaaga lagaa qaaday dhib male hooyo walba ilmaha lagaa qaatay laakiin adiga maskaxdaa ku gursan caloosha lacday xabadkaas lacday habareer abbaaye fiiri gabadhan xitaa waxa ugu dambeysay halkan bay ka ooystay naakaawada oo naxariisan jireen waxay dhahan gabadhan habeen walba way ooyda ilmaheedii baa ka maqan oo waa brobleem baa haya ifdhe way ooyi jirtay naag afrikaana ku tiri sista sidaada u ooy ilmaha kaa maqan waa sax bay tiri meel walba ugan karaa gabadhiyo sidii ah ayay intay bid carartay oo kutaa habahoryarahay naag afrikaana waxay ugu dhahdaa isrib oo ooy markii bay kaawada sawaxay ku tiri gabadhan caqligeed kuma socotee waxa ay sidiisa idin waalata waa beenteed inantayr caloosheeda ma haysan karta habar afkaaga haysaan dhahay ilmahaaga ugu tagaan dhahay guriga maxayta booqo dhibaato haddii lagu hayanaaya hey ilmahayga hay kuma didiye laakiin khaldir ha ku sameyn abbaaya ma dhahayso muraayaddee ka jabanta ee meesha lagu abuuse jira ma aqaan hooyo walba ilmo waa laga qaatay lakin adaha qasad la aday xabadka dadkan inantan saabina been ha u sheegin magaceediye hadda maxaa tala gabadhii hadda maxaan ku caawin karnaa waayahay ilmahaada si fiican baad u haysan jirta adaa ilkacas iska siinaa waa i dhegayso inantaan ku hahayaa ilkacas hortidaan ka odhanayaa gadaasheeda ma aha anigu kaawadana xitaa waan ku idhi
لكن الكعس وين نقول درت أنت ولا إذا نقول درت الكعس إنما أعرف كرت إنما ما قل كرت ما حتى غير ما شرتنا كان كتشوجا إياه ذا ينك عين ببطر عشاك غير دكتة أخوت الوحشين بعد الماء إلهي على قبر يا أنت المسكين الماء هكا أنت أخوت المكان كان نوعاون oo ilmihiisa cunto ay u kariso oo mariyaha u soo dhiibto oo koowadana ay ku dhahan gabad oo wiigii ku caawsan ku keenna oo maasha Allah ay ku jirto oo nin Carab oo ku yiri labada caruur walaal hadii aad si fiican aad u haysid kuwa kana waa lagu keenay nin ay waxba ka maqan lagu yiri ayay taatay ka casoo doobina sanoo timi ehel baan mahay baaye waa guriga maalinka hagaajisa iyadoo gabadha fuusii xabashay labaha فسي حرش المركب وعناقسي عن الحيو كان يتمريو حافاية هذه وحكة صوحت المها قال هذا ما دهين هلا قاطو المها عنو كامك هذا نيا الكعس عندك قادم مثلك المها عينو قد العاونو شاكد أباسيدي أهاي أي إنان في روحي كنت المطق أنا حبر وراقها هل كنتوا عنكو أخرية كام وراقه بيك قاعدة إنان تبي وحتي وراقها وحكو قرن إن شن يتبنك بيشن صدحاد الماء اللي داك هذا اللي تتو سن 17 كوايا إن الماء هيل قارا لسيلها أبي أغين أبي ميمة الكعس يا وإيدا ميا الكعس الكعس يا قبضة كان ديقن أو هذا ما دها أيو هيا بس واي هيتري إن هذا نحتي الماء شن يتبنك بيشن صدحاد أبي هيل قارا لسيلها أبي أغين أبي مدو ألغو إيمان لها وراقورة وحس كمكنا وعبير شيء كفوتي وجيب كده هواي مفهمتي هاي اوكي كده قبل هار مي عليك قادم ها ها وقالوا ذا ايما الشيقين المهيق مي عنو ايلي الشيقين باليك قادم ايا قالوا ذا وحي يقول دهان المها وانقوا عاوينا وصوفي عنانسا وحو البحقات بي يقول دهان ما ايقا اي الشيقين ايما ايقا قادم ايا ما يما يعدنا السياسة دي سير بحقوقة حال كان يكون قرون تحي عناقي عبا هدى الله فيرن لهن أفما قصر نويلغ اسكول مأذن فمصر وحنكو حرمنا يكام كام وقفنا أم لنا وراقه يقبل لي وضعته قبل يحي قلت الملكة إد أنا أكو حيقو إنها اسكو إساقع ونقطة يرسى قبيل مكاسي سعيد مكاسي سنظيفة وحي قلت أنها اسكو إد أبيت إهل أنكو حيقا وحاكو بداني سامة دام أنا قصو مالي أهي المهاجة أنا يقصو وريجي أنا كنت بعدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المهد أنا أسوق حسنا وحوي معنا ساعة استمت سبت أحد يستنينها إلى سوتشكتا استنين تصبح هاي جاي ماتو. حسنا الله. هنا يجو أمبار حمرير المه أنا يجو رجيم. فير لايف أنا كتشر أقاوية فيسبوك لايف أنا هروسعة. وكل نبر عبا وحير تسوي والله حسنا ده هذا ما يقول سوريتشي ده هذا هيا ده هذا هيا فاسع عبا قبل المهي اللي هو ريتشي كعساس المهي أكوه ستة إن عبريتيد وقال إيه ستة وحير كبعد وحن مقله يا هادنا قبل نعوي حن صنع ساعد اختار هالجيو قبل نعير تمر كان ليش يا كستو وحير قلت له هذا عبري وحتى كاود وحسي سادة وأنا كام كعبان وح كتير قلهم كل احترا ناس كوب وقصنا إن لما شيء كسر كل كم ده حبيحي مركب وح كا ناس كام كم مقله إن كاود وجاود عن كرين سيا مركب أول لكنين ما قاعدين كير عند اختار أسر قرصة روسيا جالد كوسيا عندها هاي ما محاو محاو كنت الكعسها ما أو كنتي تي المها ورقد بنت شكت ما أو كنتي قبل ناسا وحي كنت رجال وحي كنت ويحان وصان يسا ويسكو بوقصان تيتر قوت عن بربيل المشاكل اسكاها وحي تلهل جاي دختر قيقي ديغا ميلها قدس قلقوها يا محان وصان انا انوك تيتر ايتي مها برحي كنت هبر وحي كنت لابعتنا ايوك تاغنت هبرتي وحي كنت تري وحضو بوحان تاي او فود وحلا قدهو إلا دقان كي المح يلمالوش وحل وصلاب برا او باحان تاي وحضو باحان تاي دختر كدجية او مسكحة لا اسكوب بوخصن كارود واشقالة دختر كيقي ديغ ارادو قاد هاي انا وحان كنت هبر يقيقي ديغ اما قادي كرتدو وإن هرت هذا برا وشيكون كاس حبرتان مسوا قاري كرتو هو وضعنا مسوا قارك النيدس إنه مسوا قارك سوا ما خدت أنا عربها نقصوا نولين قفك وحقدر وحلاش يا كريستو مريض النفسي دكتور لا دكتور كذا هوس أرتيس كذا مجيب بيجا سأقول تقارن ذا عقورة سمعي مركو حالة النفسية وعارفين التعبان كي مركز على قدرة دكتور كمركز حال نفسية
الغدرايا لكن إياك أسكو إذا كان مني كرام أنا من أختار بها برساء هيا شاس إليه أنا هو أوكي أنا هو أبهان هاندها إنك تعملك أنه بربلاو كتبت أباي هادا إنك يحيي فتوى حواي نبك جلو إياك عنوك سوك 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 سؤالا كويدين يا سوك سؤالا كويدين يا سؤال بان كويدين يا ساق أغتر سوك سؤال بان كويدين وان سوك ساق أغتر ياها سوك تلفون كان راذين يا أوكي ما هضن با واحد سمين اسم سنعيمة أنا جو هذا التلفون وإيجا قبل ويس واحد سخل دن يقولها اللي آن وعي مدة المها أيه ده وتهي هي سوق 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 أبا جبرد أنا تجو جبرد واحد ليه سوق جبرد أنا هذا وعي جبرد إني معرض له أنا جا هرم عليه كام كإمانتي المها ده وأوكي أنتي وإيش أكل كبعد جبرد واحد دم بيو كنت دم عن اللي ملهي ما نعورنا أمها وعارنا ما لكن جبرد عن كل واحد marka ana gabadhan kala waxaan dhahay gabadhan yarta sideeba loo geeyo meelaha qeyqeysadka dadka xanuunsan ama dadka waan lagu xareeyo yaa horta go'aanka soo gaaray in la way ogtahay life inay ku jirtaa haye yaa deeba ana marka u horeysa waa inuu dhaqtar hoos artist ama GPS dhaqtarka dhaw waa inuu geeyaan dhahay gabadhan marka u horeysa halkaan lagu soo gaaray lagu soo gaaray waxyaabahaas gabadha dhibaatooyinkaas lagu sameeyey hadday isku buuqdo ama dib ku dhaco anigu kolay xaaladeeda war baan u hayaa waan dacweyn karaa ama qaawada ama cid kale qofkii dhibaato gaarsiiya waan dacweyn karaa dibka oo kalata jirtana waxaa way cunugtaan yarta qofba qofkii ugu dambeeya ayay iska rumaysanaysaa waa hooyo dhibaatosan waa qof maxayhad buko boqol kuutali waaye soomaalideen aba inta iscaawin lahayn Okay, hold on, take a choke. Hold on, take a choke. Hold on, take a choke. Because in that time, I had that car was mentioned to go as a camp can go away or go down the circle car. Ha, all of the Ilma car that he had brought down, but that would hey, our uncle die car, a government man have lay Ilma Matka Kazan Hede. My old high, what a cousin of Mahano, another Magadan and a government. iyada tiri gabadha waxaan ku dhahay gabadha ilmahaaga maxaad ugu siisaa habriir hadda iyada igu tirimay ilmahaaga waa laga qaadanaya maadaama adiga laga qaadan lahaa aniga isii tiri anaa soomaali ku xigo marka waxa igu tiriyay aakhirkii dambana marka ilmihii wixii ila lagu saxay ee gaalada igu dhahay ma saxba in gabadhan caasisay marwa inbox ka ii soo gal haye ya haye qof kale aad hadlahaye oo ilmaha ma hayn kartid miya oo gaalada ay dhahayn saxba inaad gabadha ilmaha siisaa ha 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 sax waayo waan ku ogolahay ee wax walba tiri oo maxkamada laga maray lagu saxiixay gabadhii waxay tiri hadana habartay waxay ugu tiri ilmaha yaaniga ima iman kartid oo marka hore waxay u ballan qaaday inay iyada ilmaheeda isku haynayso weekendiga oo soo direyso marka gurigana waa laga joojiyey inay imaato iyo inay yacni wax ka xadidan oo kale hal maalin bay tagtaa soo maaha hal maalin Okay, marka. Okay, okay. Gabadha ilmaha waxa looga qaatay gabadha hodan la dhahaa ayaa gabadhan been u shaqsiisay si ilmaha u qaadatay. Waa sida hadda ay sheekada ahayd haa waa sidaas waxay ku tiri ilmahaaga waa la qaadan lahaayo kale inanteena waddanka afkiisa ma taqaano inan waxay tahay af Soomaali xitaa walaalay af Carabiga ku hadashaa af Carabiga qortaa waa gabar dooxa kadal ku soo qortay intaa ku soo laqaatay ilmaha ku soo dhashay dhaqan Soomaali iyo xaasnimo iyo mid qof lug lugaynaya ma ka seesi cunugtaan ma fahantay qof walbana habaray dhahda qofka wuxuu dhaun ba iska rumaysataa gabadhan waxay ku tiri ilmahaaga waa la qaadan aniga igu qor aakhirkan iyada waxay ku soo reebtay kaligeedka meeshan gaaladana waxay dhaheen meesha waxa u baahan tahay qeyqeydida dadka ilma lagu caawiyo meesha hooyinka xanuunsan isku buuqa lagu xareeyo ana ma u baahni daanbay halkaas adi haye waqa sheekha anta intaasaan ka ogahay aniga laakiin hadda waxay dhahaysaa ilmahayga waxay leedahay iyada hadda aniga taas war iyo wacaal uma hayo warna kama hayo laakiin iyada hadda waxay dhahaysaa hablahayga yeyarka waxbaan ka dareemay maadaama ay gabadhan carabaha ku soo qortay
waxay leedahay aniga gurigeena qof ajanabi oo nina nooma iman jirin, waa mida gabdhahayga niman ajanabiya guriga u soo booqda busugahaan ugu imaaday, nin baa guriga joogay tii aan xaas naagta aan qabin bay leedahay. Markaan waxaan dhahabale waxyaabaha shakiga waxaas iska daa, waa saxba tii ana hablaan haystaa maadaama aan hooyo ahay oo nima gabdhahayga xor ahayn, nin aan ajanabi ahayn oo nin weyn ah in guriga lagu hayo waxaan u arkeyta waxyaabo xun, oo waxyaabo xun baaba lagu samayn karaa. Okay, gabdhihii ma wax bay ku aragtay? haya waxay leedahay hadda ida waatanaaba ida taaskeeda ka qol aniga waa sida iyada igu leedahay. waxay leedahay gabadheeda oo yarta oo waan ka shakiyay maxaa dhacay gabadheeda markay waa lix jir toddoba jir meelahaas markay soconayso socodkeeda ma qumana sida qof wax laxoogay ama niskaha ama hoosta dhibaata ka haysato oo kale anigana xoriyad ma haysto oo aan kula hadlo gabadheeda iyo janis xitaa ninkii guriga lahaa wuu idilay bay tiri gacan buu isaabay oo naagta ilmaha haysa ee soomaalida haysay habeen ma fahantay wuxuuna igu dilay anaa ilmahayga dhunkanahay oo dhahay hooyo cunto ma idin kariya saacadaha idinla joogo ayuu gacan isaara bay leedahay. marka gabadha hadda waxay ka cabsanaysaa gabadheeda weyn waxay hubta ma aha, waxay leedahay dhakhtar baan u baahanahay ii caddeeya gabadheeda inay gabarnimadeedii joogto oo in wax lagu sameeyey ama in la kufsaday ama in la faraxumeeyey waxyaabahaasay ka cabsanaysaa. anu waxyaabaha anigu marka mitaa kama hadli karo, laakiin waxyaabaha ee ka baqday ee habeen imaale ee ka oyday waa waxyaabahaas. ma imaqlaysa abaaye? waa ku maqlaa. marka naagahay gaalada ahaana markii abaaye ee u dacwootay u sheegtay ku tiri gabdhahayga dhibaatay naagahana ma hayn karaan wax fiicana uma bogin markay tirina iyadiibaaba waxay ka dhaadhiciyeen naagihii soomaalida gaalada waxay ka dhaadhiciyeen gabdhan inay isku buuqsanto ee xanuunsanaysaba. marka inanta hadda waxay leedahay aniga johannes melihi waxna la igama soo qaado qof xanuunsanaysa oo isku buuqday baa la ii arkaa soomaali community ma kasaayo. horta aba waa mida gabadhan habeen iyo maalima fadhiista oo caloosha iga xanuunsatay meelahaasay wareegtaa communitynyaa wareegtaa lacagtada basraac baasaa u dhameeyay soomaali bay xadisa waxna ma soo hesho ma fahantay. marka abay waxaan been kuuma sheegay ilaahay caawin kara, anu waxaan kula talin lahaa ilmahaaga iska ilow ilaahayna u bari soomaaliya ku heysa ilaahay hadda dhibkus hay haayaan iyaga ilahay baa kala xisaabtamaya lakos ada ogunta iska jooja hadda hallas xitaa ha ooyin awalaalo mii maqashaa? ha walaalo imanka ilmihii ka jarasaa ilmihii ka jarasaa waxay tiri dumarku way soo caayeen ilmahay ka jarayaan ilaqadi ilaahay ka baqanaya maaha. horta waxma kuu sheegi karaa? ha walaalo hal wax ku seexa kuna soo toos ilaahaygii adiga ku abuuray. mii maqashaa? ha walaalo ilaahaygii adiga ku abuuray ilmahaa abuuray iyada nafta geliyey soo ma jooga ilmaha meel meesha wax lagu samaynayo soo ilaahay meelba ma joogo? ha ilaahay tabakaltu cala allaahi wakafaa billaahi wakiilan ayaa allah dhe salaada tuko meel kale ha aadin salliga fariiso ilaahay bari wax walbay ku hagaagayaan. anigu hadda safaraa ahay ma rabo been inaan kuu sheego spainaan u socdaa saddexda janaayaan baxaa markaan kasoo laabta saf caawaan tikitkayga jaranaa holan safarkayga labaad afar beri baa holan imaanayaa arintaadana waa gelaya waana ku caawinayaa balanaan ka qaada inaa ilmahaaga maxkamad la soo koro caawaan jaranaa tikitka insha allah. waa imaanaya danhaaqa kusoo degaya soo dad baan hotel soomaali xitaa maba raadsanaya anig wararkooda dad baan raadsanaya qof aan raadsanaya ma jirto qof dad wanaagsan haddaa hela waa helay dad haddaa waay ma aho haddaana intaa danhaaq kasoo degin hotel degin soo bixin yurub intaas sidaa la jooga tareen aan soo qaadin kaamka aan imaadin gaalada aan la kulmin hay salaamin naag ma ihi kaamka aan kuugu imaanayaa. ilaahay waxaa kuu baryay ilaahay waxaa kuu baryay walaashay ilaahay waxaa ee waxaad isiisaa sideeda kuu duceynaya yaa ilmaha yari waxay ku jiraa been raxmat rabbi dulmi baan galay. maxaa galay? dulmi baan galay. waa ogahay dulmi baa galay hawad og meed oo haysan karaya waa ogahay waa lagu khayaamay waa lagu khayaameeyey
waad caafimaad qabtaa ma xanuunsanid ma fahantay waad caafimaad qabtaa xanuun kuma hayo maya anaa ku baaraya anaa adigu waxaa ii dulqaadatay anigu sideeda insha allah january waxaan ku soo laabanayaa saddexda january waxaan u socdaa spain haddaan kuu sheegay shaqaa adaa sideed beri ah waxaan soo laabanayaa sideeda janaay markaan soo laabta caawa timetablekaygan fiirna waxaan holan ka soo degaa khamiis jimco sabti axad maya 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 anaa kuu soo sheegay nambarkaaga waa haya sideeda bisha janaay markaan soo laabtaa ku dhahay afar beri ayaan kuu imaanayaa afar beri ayaan kuu imaanayaa holan kaamkaagan kugu imaanayaa kaamkaaga ilaah waxa kuu beri ilaah waxa kuu beri faraj kheyr qaba ilaah waxa kuu beri jannada naxiim iyo ilaahay ku geliyo aamin ya allah ka walwalin hadda wax walba lagugu sameeyo faraha ka qaad iska aamus ciidan ba ha wacanin salaadaada tuka kaniin kana kaniin kaniin maxaa dhacay hadda maxaa kugu dhacay allah wadna istaagiyo farxadda allah farxadda ilaahay baa harka meesha u marmarin meelaha ilaahay agtiis 900 i daawanaysa ilaahay farxaddaada ha kuu rumay aamin idahsom waxaa ii sameyne ballan waaye awil daf mitali waa ku hadday kusoo wacdo waxaa sameyne baan kugu sheegaa idegeyso fiiri ilmaha ilaahay baa jooga qalbigeedana ilaahay baa ku jira ilaahay caa waxaa laga yaabaa inuu naxariis geliy ilaahay agtiis waxba lama aha ku seexo kusoo tooso ilma waxay ka jari karta malaha ilmaha waa u istaagaa waa dila hooyo ilaahay qalbigeeda inuu dejiya uu ilaahay baa wax walba ka weyn ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeeda iyo niyadeeda ilmaha cadownimada u waday ilaahay inuu bedela ma fahantay ma fahantay habariir baan ku ahay habar macaan marka waxaa sameyneysaa niyadaada khayr u sheeg wiig 10 baan kaa maqanay hadda waxaa waaye taariikhdu maanta meeqaa janaay marka la gaaro janaay kowdeeda wixii laga gaaro 2-3 kadib ma fahantay 3 kadib diyaaraa kuu ahay anaa kuu imaanaya agtaada iga soo qor ballanaan kaa qaaday ilaahayna ballan waa ka qaaday caawa 900 idaawanaysa ii soo duceeyo ha ka seexaan ku dhaha cidna ha la shakaysanin ilaahaygaaga bari ilaahay isku xir salaatuko ilaahay yaa ka weyn nafta yaa qaada nafta yaa dadka geliya maalka yaa bixiya calool xume dafteeda ogaaw soomaali ma wada xumo niyadda yaana lagaa jibin i can understand you anigu qurbaan ku dhashtay afrikada kalaa ku dhashtay yurubna waa kusoo koray been ma kuu sheegaayo dadka soomaaliyeed markaan yaraay dad xun baa arki jiray been anigu ma kuu sheeg ruta kuu sheega caawa dadka soomaalida markaan yaraay soomaali soo qaxday oo qabiil ka buuxda oo maantan reer hebel reer hebel ba arki jiray waxaan dhihi jiray dadkii wanaagsan la sheegi jiray aaw ilaa anigu waddankan ka imaaday soomaalida noogu timaada waa isdili jireen soomaalida dadka ima wada xumo daad hadda 900 idaawanaysa 900 way ku garab taagan yihiin ducay kugu garab taagan yihiin waxay kuleeyihiin waa ku jecelnahay labada qof ee xun ee adiga sidaa kuu galay soomaali ha u istaajirin kaniin dambar ha isku cunin intaasa kuu sheegaa abaay waxaa ku caawisaa macaanta fiiri waxaa u sheegtaa gabartan inay ooyin oo ayna jilcin maalin kasta waxaan ku dhahaa dad shaarica ha ku ooyin ha isku dhicin hadday dhibaata kugu dhaga qolkaaga hoosta ka gal laba ragca duko thank you abaaye intaas u sheega ilaahay isku xir ku dheh shaarica ku ooyeysa abay maqas waxay moodayaan gaaladii inay waalan tahay ha ilmahaaga mehelis way kaasii dheeraanayaan absolutely idib intaasana u sheegaye habariro i dhegayso meel dambaha ku oynin meel dambaha u bixin ma waalid waa caafimaad qabtaa ma fahantay
أنا كو إيمانية إلهي عدك وين مشرت إلهي تبكرت على الله وكفى بالله وكيلا قال أنا شرعي أنا لا تكسرنا شرعي هولنديسك أنا أنا كما ويني ناكت السوشال كان كما ويني بوليسك هولنديسك أنا كما وينو سجود مدح سارة دعيسو هبينك سقال ساعة ساعدة كوبوحس الصوكع سجود صلاة الليل تك إلهي قعمها أبري صح عباي لكن والله قال هذا هولنديسك وحبك قصيد عباي صومالي حتى واحد لوس صومالي وفي عم لكن صومالي هو جوكتو حتى أنا كصومالي يعني أنا قلبي حاسين ما فهمتي النقطة يرتع قبيل مقصص عيد مقصص ضد مقصص كل حبري حبري الأول دوسا بعدين دت كدت وحجي عباد دت كوي حاسدة يوم ودي بعدين قالك والله الشهادة أنا وكمها لكن قالك المك ما قاعدين هدي بعدك ما طمن هنا يجي يا خيام وشيء غي إن قف كذا محمد اللي إن هل هل دخ إن قف كلها أو من جا هاي مسألة سو نعم قبل ده دت كتير وحوي صبود العام يصامل ده إن إيدي هي أيون عاونه حتى أنا كمان كوكولو جرني وعطنا وأودين كرتا وين تركا دحمها أنا أسوأ أبيك جرا وحكا استقلوا قلنا نظيف وطلعها بي نعرها كام كجوه دم وعاونا يعني عرفت أو دم أعاون جستي وحلو قلي قبل ده أنا وحكاية مع كودنا عربات عرفت وانتوكسنا سوا نعبانا سا وعرفت عاونا سأسوأ أبيك سأحسحاك وسميني سي إيه يجي مكدا نعكو عاونا المهي على قاطي قف وحال تسئنا وحبا إهم والمهي بهي سنكرته وحكي على ما حقي كان ودن كي على ما قربائي كان المهي عليك والضفة يا ذكرى الملعان هيس قف البويك عبسان يستهد قبل وحكور ذا شوق عادي ماي فيري أنا قو هولن فيري أنا قو هولن واعتقي صومالي ذا صومالي هتما وضحوا معنا كو من إيه كرا دطحوا ويجرا حبيبتي داد حم باي كسو آذي وانا كحم مهاي والله توصنا انت اوحن قبر هاد الصومالي ايد الملغة قاتي ورقفك هاد الملغة قاتي قفك اسمحا الهي اقدري حتعمل ده هاي واعطي الملغة قاتي نيدي كسي ديران واعطي سيدان هاد وصانا اهاد ويعني قفك حتى وحقول لي منع يا محيهت ان وانيق هذا يعني الجبس واد مهسنت هين كودة وقت دم بقيت أنا سجوني إذين سووا عاي سجوني وذا شقي سرينا إيدي مركان قبضة إيدي الله هذا الحبرتها حبريرو مي مقشع حبريرو. الباب دم بها كبحين مال دم بها كوين جدا بها استياجين اسكدة عادي وفرحة كقعد فيري فيري ماي وحس أذا كأجع عبسين إيش كوده إلهي يا كوين أذو وحكور النبض تاججل نبض تاججل ماي أذو إلهي يا كوين هرت أذو إلهي يا كوين سؤال بنك ويدين يا وحوي وقت قتصي أباي اسم قلنا اسم قلنا هبريرو معان إذا جيس إلهي يا كوين إلهي عد كوين ما لها أنا كأكو إيمانية هولن كوكو إيمانا يا لوهيغا كوكو إيمانا عاوة تكت كتشارنا يا بير مكوشي غاي لوهيغا كوكو إيمانا يا بلن إلهي باكا قال إنا دنها خسو دغو أفر بريبا إيو حال مالين بأن سو تشوغو حال مالين بأن سو تشوغو بلنا كاكا قال إنا هولن كوكو إيمانا أو أنكو عاوية مارك أدي وحا سمينيس أنا سيقوني كوصو وعاي سيقوني ما أشاكي سنينا تلفونكا إسكاردك وحركة دي براكوصو وعاي هانك والولين وحبا وحي كدن باي المهاجة 2019 واهي سطا بلانا كاقا قاضي وحان إلهي كبري ولغي كموي اسكو مكين فارناي الرين والبا قبر سدح سنة حرناد ايان لباتاني أفر ساعة تضواتاني لباسا عاكو سوداي ونهر جيسي كده جيي مات إلهينا تاد وحبا إلا ماها إلهي قشال إسوع عاوي ماانتان وو إتاقين يهي ما فهانتي ما يمقى الشيحة بريرو؟ ألو ها إما كي صوعي أنا عجيبا صوعي حكا قبرين حكا قبرين حكا قبرين اسكده حكا قبرين شاو حكا قبرين تلفون وها إلهي باكوين اسكده إلهي باكوين إلهي باكوين تلفون حكا قبرين هنا صوعينا دلكي دكرا سويدنا صوعينا داية بروغراما حلينا مي مقشا
الله برنا وحي قتري ناقي بايس ناقي يقو أشكتي سي انترنت كا أيه سو عايي اسكد دا عدقو عانيقو عجل كان وان ريكورد قلي إنا أنا وحنا عاينين عجل كان محكمة دا كشدا عانيقو هدان عاينا وحال ليا شرعيقة هولنديسكا قولادة هولنديسكا هلا صحيرتي سويدن شرعيقة هلا يمرسيو عادقو تلفون حكا قبانين فرا حكا قات مي مقشا إن شاء الله مي مقشا هاداي كسو وعانا ريكورد ديم إي ريكورد آو قوادك لا إيديب قوادك لا إيديب حتى عن طبع عنا كورا مربع عنا عن طبع دي مالها آو أبايدك لا إيديب حاجاتك تي آمنا قبر روي بحضي انتي آدي مسخوش مسخوش إنا يقشي وحلا هول ولن هول ولن هول ولن اسكدا كعلى إيجا مرة كده خير الله كسيه كده إلى هاي شو هذا كوكو بدلا كده آمينو ها إن شاء الله قف كل أشياء جويسة عرب كل أشياء جويسة واحد ده إذا صار وعان ما أركتي كقف تكرر كود قرية بس تلفون كسر سكوت ده أنا هدو إذا صار وعاي سلام عليكم محايدين هرسن محايدين هرسن ايش يا شباب محايدين هرسن ايش يا إلهي با إن كود دارشي سقال بقول أقول داوني سين إلهي با إن كود دارشي ورقد أنت سوق هذا دقف مكود ذكرت مريم مريم حمد المها جوا لقى قاعدنا يا وآذن لوقد أقول وآذن وحب أقول خرتان أدعينا أن أدعينا إلهي أكتيس وح والله ما أها مريكن كلك سوى عيا السلام عليكم فيسبوك لايف أكو ترى مكسوى عكرا هيا السلام عليكم سوقف مهمة إسوا وعي يحط هاي فيسبوك لايف أكو ترى السوق يو تلفون ما قام كر تلفون ندمينا قف ما قام كر سوق السوق رالي نخذك كين إسوا وعي لن I'm sorry عندك ما قام كر وهلا واكب حقتك ودالنا هي tomorrow six in the morning كعشق علي هي dibaatada teegan waxa way Soomaaliye ilaahay kama baqdan dadkaasa ka waran anigu qaali ilma ay leedahay ama fardowsa ilma ay leedahay ama xariima ilma ay leedahay ama dhayman cunug ay dhashay sidee anigu aan u dhigi kara sidee anigu aan ku keen kara warqadan u akhri qofkana ilmaha ka qaado xitaa war ma ogtahay adigu ilaahay inuu ka sareeyo war adigu ma ogtahay wadanka in laga daba imaanay ma ogtahay wadanka sharci inuu ka jiro haddaan haaq degantahay haddaan haaq degantahay la soo xiriir asxaan intaas igu sameeyo Soomaalida Holland degan ee dhan haaq degan asxaan ha ii sameeyaan waxaan ahay tii kasoo degta ba ahmed bashir waa ku salaam walaalka daraska xalaasha ah aanigu hadda saddexda bisha insha allah bi idnillaahi kariim saddexda bisha insha allah bi idnillaahi kariim spain u socda sideeda bisha aan ka iimaanaya janaay insha allah bi idnillaahi kariim ma isoo qabahani oo hore u soco salaam alaykum salaam alaykum hore u shukri walaal waa ku salaamaya haniyay sheekadan ana og nimca ana la dhasay inanta kula soo hadlaysa ana la dhasay gabadha ilmaha laga qaatay
caruurta ilmahan waaweyn inaad haysa waxa weeyaan caruurta wax weyn abtigood baa qaba abtigood waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa aayo gabada caruur ee waaweyn gabadha haysa aaye u noqonaysaa gabadha abtigaa qabo anagu aayaan u naqaanaa waa aayadii caruurta weeyaan gabadhaasi labada marka laga qaadayay inantana carabta ka timi dalka may kala garanaynin waxay dalbatay wax la dhaha mutarabiya maalintay mutarabiyada dalbanaysa waxaan ku hi walaalay meeshu waa yurub anaa kaaga soo horreeyey anaa joogay walaalay mutarabiya iyo dowladda iyo haysoo dhex gelin gaaladaa way diiday wiiisoo kore wuu garanayaa mutarabiya mutarabiya waxa weyaan gabadh ilmaha ila dhaqaalaysa ama ila haysa weeyaan adugu gabadhi way issoo dhex gelisay gaaladu way issoo dhex gelisay haysoo dhex gelisay e inantii sidii baa loo dhex qaaday labadii caruur afartii caruur baa laguma wada hayn karay sidnimo waxay dalbatay uma arka gabadhan daama soo gaaraan ismaqalla walaashay shukri caruurta waa laga khiyaanay codka gabadha waa lasoo diray codka hagaaji maya waa dhagaysana bilow aadan hadalka laguma dejiyo aw gabadha codkayga fasiix ma loo maqlaa horto codkayga ma halaysanin weli.